codka fur soo dhawo codka codkaaga aan san kare. Sorry, anigoo mute waan hadal iska bilaabay. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Marka koobaad aan qabanqaabiyeyaal iyo maxaa raday cid kasto hawshan iska xil saartay Dr. Maryam Global Media Campaign oo ay imikaan arkayo maxaa raday Naima, Dr. Deeq, everybody aan u mahadnaqo iyo cid kasto ina daawanaysaba. Magacaygu waa Raxma Cabdiraxmaan Axmed oo dhaqdhaqaaqe ka hortaga iyo maxaa raday ka hortaga gudniinka gabdhaha oo ah qof isku xilqaamay waxaan ahay umuliso iyo maxaa caafimaadka guud waan barta public health baan barta mana public health of Somali Soomaalida wax kutaraa maaqaan caafimaad raxma waan kugu soo noqon doonaa kamaal soo dhawo. بسم الله الرحمن الرحيم دمان مرت شرفك كسوقيب قلياشة وبنها كرأي بنالك يا مريم بوحة مسلام يا سلام سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو كمال داهر أنا هاي سركال كميدا تلاكيشة وشقيسة حفيسك ما صندوق قرمد مدوبيد دوينها ومدتكو أي ويقعنان United Nations Population Fund وحن قابل سنة هاي الرماها لن يرضى إيا تشنسيقة يعني مدى أحد كشقيني قيب كميدا ويشقضيدو إنان kohortag usmayno ama ila had aanu yareyno gudniinkan gabdhaheena caafimaad ahaan iyo maskax ahaanba wax yeelay maashantiin aad baad ma sarfay oo ku soo noqon doona ifrah ifrah ahmed come on board walaalo assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxa aad ugu faraxsanahay maanta in dad qiimo badan ay meeshaan ku jiraan oo si fiican loo falaqeyn doono midiyaha iyo mataqaanaa meesha ugu aadan xagga masjid oo FGM-ka waa soo dhaweynayaa barnaamijkan anaga wax badan ka shaqeynayna aniga ifraax axmed ale dhaha FGM activist ahay Soomaaliya ka shaqeeya iyo Europe Airland qaas ahaan thanks aad ugu mahadsan tihiin waxa aynu u gudagalaynaa tabucdii barnaamijka maanta iyo xalqadan I hope inay dad badani ay ku noo join garaynayaan ayna xiisaynayaan maanta inaynu kala hadalno waxaan jeclaan lahaa qof kasta comment haya waqtigu soo galo waanu eeg arkayna commentkiina question-kiina oo na weydiiya su'aalaha wada arkaysan panelistku inay kala leeyihiin qof kastaaba khibradiisu dhinaciisa ay uu aad iyo aad u buuxo maanta halkan wada ogtihiin mar horena waa soo carabaabay FGM-ka inuu yahay aafaqaran aafa adduun COVID-19 baa laga sheekeynaya FGM baa ka daran waxa maalintii intaasoo hablood laba boqol milyan oo hablood ba FGM-ka ku dhaca soddon kantari ayay ka dhacdaa dhibtani dad badan ba aaminsan inuu yahay siyaabo badan oo dabada ku hayo oo islahba haddii inanta la sii dayn waayo ama gudniinkaas la samayn waayo inuu qofku noqonayaba qof kale ama xalaal u noqonayay oo uula xaaran yahay waxaas dhan waynu kawada hadli doonaa waxaan imika siinayaa discussionka ugu horreeya ama informationka ugu horreeya maxaa la yidhaahdaa in uu Dr. Deeq nagu soo daabiyo wulibana isagoo waqtigiisa ka faa'iidaysanayno maxaa dhibaatada tahay gudniinka waynu ognahay xubinta taran hablaha ayuu ku dhaca ayaa lagu sameeyaa maxay tahay medical complicationka caafimaad darada uu keeno iyo sidee loola tacaala kusoo dhawo Dr. Deeq intaa ka horeysa waxa aan Dr. Deeq inta ka horeysa waxa aan iloobay excitement ka aniga laftirkayga ayaaba ku jiray in aan ka dalbado qolada Naciima ay in yar oo fiyowa oo inoo sheegaysa dhibaatada aan ka sheekeeyay 200 million ee hablood ee riskiga ku jira 200 million ee riskiga ku jira all of that aynu ka wada hadalna aan ka hadlaynay gudniinka sideeba Soomaalida dhexdeeda ay campaigneriska activistku ay u maxaa la yidhaahdaa ula dagaalamaan ula tacaalaan dadka sideebay u gaadhaan communityga ilaa qeybaha ugu hooseeya ama meelaha aan la gaarin marka fiidiyoga uu yaryahay waad nala daawan doontaan kusoo dhawaada
situation. Since that time, I decided to be a campaigner. I am a journalist, broadcaster, and a campaigner for the eradication of FGM. Campaign ama la dagaalanka gudniinka gabdhaha waxaan u bilaabay markii aan arkay awalan qoysaski oo burburayo sabab la'aan. In 2014, one of the mothers in an IDP camps in Mogadishu circumcised her three daughters. I saw the three girls crying and bleeding. Two of three girls died, and the other one in a critical situation. Since that time, I decided to be a campaigner. dareemi kara xanuunka ay dareemayaan maanta waxa u maleenaya hadii ay awoodaan in ay na sameen wa ka fikir lahayn in ay sameen balse ay wali aaminsan yihiin in oo yahay wax sax ah ee gudniinka ee hadii ay gabdh damba dhala doonaan ee gudi doonaan in ay u ololeeyaan an activist-yaal ka ah ee sidii loo cilmi tiri lahaa FGM marka la dhaho globalka iyo Afrika ba ee Saax Axmed oo aan wada garanayna kamida ee Leila Xuseen ba kamida Hibo Wardheera kamida Maryam Daahir oo isii Soomaaliland kamida is happening every day. In COVID-19 is increasing. Circumcisers going and door to door offering and cut girls. The schools are closed because the children are getting a time for the injury. When they go back to school, they already cut. Radio TV laakiin marka wacyigelinta ka sameeyay waxaan adeegsadaa qoraalo sida sawirro oo kale in gacanta ee meel lagu sawiro kale stop FGM lagu qoro kale inta badan wax ma akhri karaan dadkaas oo kale laakiin sawir ahaan sawir muuqda ama cod oo kale oo gabadhaad ha gudin oo kale in la doob gabadhaad ha gudin in Somalia using radio is the most important tool because most of the people in Somalia have the radios and listening, but they can't get TVs or social media, or they can't access internet. So a radio is the most important tool. Walla hirta la dagaalinkeeda iyo kaambaynka aad bay u dhib badan tahay. Kaliya waxay ku xiran tahay inaan naftaada gubtaan. Wax waliba oo kugu dhacayani aad diyaar u ahaato taas waa taas.
ay farax ee soo booqatay magaalada Beledweyne ay ii imaatay in anoo gabar yariis oo tuulo joogta caawinayna anoo gaariga nala gadoomay waxay ahayd aniga gacan ka jabay ilikta jabay maxaan ku sheegay sidoo kale sanka bir iga gashay mana sii joodi doona insha Allah halkaas ayaan ka sii wadi doonaa gargaarkii gabdhaha yar yar aan u hayay wax ay aaminsan yihiin marka aad doonays inaad badasho maaha arrin fudud ma waa arrin oo caqabado badan ka iman karaan waa arrin adiga mataqa maxaa ku raadaa ay dhibaato kaas wajihi karto saas ogeyd maxaa loo baahan yahay in shaygani dadka horta la baro wax uu yahay maalin kasta waxaan arkaynaa sabi sabiira oo dhimanaya waxaan been ka sheegaynaa maaha marka mata waan ka raadaynaa bisha caafimaad FGM Somalia take its time maalintii bami lahaan iyo asxaab ahaan waxaa laigu dhiirigeliyay inaan iska daayo maadaama aan sigtay laakiin balanta aan qaado waxay ahayd inaan joojin doonin intaan noolahay oo socon karo qalbiga qabo aad dow maasantihiin film ka yaray laga sameeyay ma yara si wuxuu ugu yahay wad aragteen message wata wad aragteen waxaan siinayaa oo kaliya reaction iska panelistka intaana doctor deeq uu galin ifraax oo ku jirtay waxaan doonayaa laba kelmadood oo ay dadkay maxa cusub ay arkaya filmkan ay aad nooga sheekayso insight-ka like I will like 2 minutes inside can and film can ku kulaha raah halegrahali ahaado xoga kamerad waa iska damiye runtii waa aragtaan yaani halista la galaayo markii arimahan laga shaqeynayo khaas ahaan markii la galaayo markii la tagaayo filti amba filka amba maxali rada ii sheeg grassroots ka dhibaatooyin badan la kulmeysa maadaama xaalada adag Soomaaliya iska jiraan khaas ahaan gobolada wajiyo cusub la kulmeysa yacni waa inaad ku tala gashaa nolol ii geeri haddana kaliya marka tahay adii waa u bareertay inaad shaqada aad qabatid laakiin marka 10 qof oo 15 qof oo kamera iyo baabuur iyo qof walba aad mas'uul ka tahay yacni mas'uuliyad weyn waxaa ku saaran badbaadinta dadkaas naftooda runtii waxa aad ugu mahadcelinayaa kaamirmaanadii la shaqeeyay maxalli rada ay sheeg dadkii i raacay oo runtii alxamdulillah horti ilaahay ma aragtay shilka gaari aan galno waa nagu badbaadiyay sababtoo waxaa ka shaqeynaynay wax ummadda u wanaagsan waxaa ka shaqeynaynay wax badbaadinaya gabar yar ee dhibaato loo geysanayo wax xumaan uma soconay marka alxamdulillah ilaahay waa noo gargaaray waxaan leeyahay qof walba Soomaali ah journalista ah yaani kulay maalay un baa la dhimanaya aniga qurbi jooga aha waxaan nafteeda u huray inaad dalka dib ugu laabto oo ka shaqeeyo shan sanana Soomaaliya aan ka shaqeynay arimaan gudniinka alxamdulillaah hadda maadaama corona oo jira xogaa way ii adkaa way ugu adkaatay inaad dib u noqdo laakiin insha Allah waan qan doona marka kaliya waxa rabaa inaan sheego wariyaal badan ay jiro oo cabsanaayo markii arimahan laga hadlayo yaani u cabsanaayo familygooda u cabsanaayo caruurtooda u cabsanaayo waalidintooda dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira xuquuqda ay darteeda marka waxa leeyahay qof walba badanaa journalistiyaasha qaar waxay sameeyaan si ayaga aan loo ogaanin inay warka sameeyaan ama gabdhaha wareysiga laga qaadayo wajigooda dabooshaan oo mataqana ayaga oo qarsoona ala soo deeya marka waxa leeyahay qof walba waa bedeli kara marka waxa aad ugu mahadcelinayaa Global Media Campaign iyo Maryan adigoo hostiga ah iyo qof walba maanta dhageysanayo waxaan aaminsanahay qof walba oo meeshaan maanta warka ka maqlaayo ama dhageysanayo inuu wax bedeli karo marka halaas aan leeyahay yani qof walba dhibo u maraa wuxuu sameynayaa waa maxsantaa waxa aan jecelahay 1 minute inaan siiyo Kamal because wadarkaysi dhalinyaray hayeen dadku u badnaa filmkaasi touchka uu kugu yeeshay muxuu yahay
دكتوري سمرين هذا ورا علوم حسن طحي هذا يادرين حوق بدن يو يا شغل كيو بغل ويتوسي سي براكتيكال انو اركي داتكا كشقيا ان كامبين كان يا شقدان قبطا ديباتوينكا اي ديبتا اي عمران بلشده لا كولمان داتكا اي لا كولميان ما هان داتكا هوتيلدا جوغا داتكا مغالوينكا وين جوغا كليا ما هان وحال ربا ان وعي جلينتن معلومات كان اي وربحينتن اي غاد داتكا باراكعياشا سومااليدا اه داتكا ريرميغا اه داتكا تولوينكا جوغين اي غادال ربا dadkaasina wadooyin fiican loo gaar ma haystaan dariiqooyin lagu gaarsiiyo xogta oo telefishinaadka iyo raadiyashana ma gaari karaan soo in loo tago oo macnaweyn si kale loogu tago loo baahan yahay kadreenaad xoog badan bay leedahay dadka dhibtaan arkay sida loo marayo warbixinta marka dadka la gaarsiinayo السلام عليكم sorry وحو اجتي اني مريم ملاي وي صنقتي okay I hope connection problems and thank you for backing up Naima and no problem رحمه reaction كاغي and aniga video gan markan daawaday ee ugu horeysay so video ga reaction kisi ma amreem ha ha just one minute and video gan markan daawaday when waxaad arkaysa dadkii FGM ku dhacay fiftamiska oo hadlaya waxaad arkaysa dadkii ka shaqeynayay ee maxaradaayay the grassroots level ka shaqeynayay oo hadlaya maani waxay la tahay video gan inuu yahay video aad u maxaraday dareenka u taabanaya wadnaha u dhaw and kadow dadkeena waxa u haystaan waxaan inuu yahay waxayada iyo lacag uu lagu daba siree waxaan inay dhibaato jirta ay tahay calaashan farta si xoog ah ugu taageeyay in ayu fiidiyowga ni muujinaya in waxaan rajaynayaa kuwan iyo kuwa ka badan bayna inu maxanadaayay aynu doobi doono in dadka fiktamiska ama la dhibaateysan arimahan ay qaar badan hadli doonaan markeena intooda badan ay arintan soo mareen addo ma san kuri doona waxooga in haddii tole in diktorte ku soo dhawow adiga oo in kamarada hadda raali ka tahay in kuri doona in ama screen share ka samayn doona presentation kaaga in iyo in waad aragtay khatir badan ba ka dhaxad leysay in videoga reaction kaaga adiga dhinaca dhaqtar ahaan filmka kadibna waxaad ku soo dhawaan doonta presentation kaaga welcome diktorte labada codsina ma karo laakiin waxaan isku dayay inaan idan shar gareeyo wixii kale aan hayo cause of nature shaqada aan ku jiray ma keyo meesha aan joogo maasin maryan waxaan saad u dareemayaa muxuu aha videoga iyo impression ka aan ka qaato aad waxa ay nagu ognahay dadka caafimaad iyo baad caafimaad faa'iido waxa aanu maalin kasta aragno laakiin bulshada inta badan ay screen degtira qarkood qaarna aan ogeyn waxa safar xad u tahay in imka hablihi ay qaateen hoggaamintii koorta gowxa markaan arko Maryan iyo Naima iyo Ifrah iyo Rahma iyo hablaha idin la midke 10 sano ka hor aanay suuragal baahayn inay waxan ka hadlaan oo ay soo fadhiistaan forumadan imka iyaga ay yihiin leadingkii oo qaar kale oo badan oo idin la midna la helayo fiktamkiina oo hablaha yahay iyagii adeer leading role ki qaataan waxaan qabaa in waqtiga lagu tagaalo waqti ka yar waxaan lagu soo afshari karo bottom line ku waka because it dareemaysa waxa aad dareemaysaan ma jirto ragu ma dareemaya dibteedii ku dhacday iyadankoo yar hablaho yar soo koriyay marka guursateen waxyaabaha ka soo marteen oo dhan iyo dibtii idinkeed ku dhacday leading role ka marka aan yaad ayaan waxaan ugu farxsanahay inay qaataan hablaha muxaa sida Maryam iyo Ifrah iyo Rahma iyo oo ay dadna waxaan kugu gaaran waana dhameynaysan hadii arintan isku kaashataan oo isku tagtaan inta waxaan ugu gudbi lahaa mowduuca muxuu ahaa runta iyada dad badan weli in waxaan kolbo magac cusub la baxayo si maaratay loo sii wado continuation loo soo wado iyada waxa la wax faa'iido ugu jirta mujtamaa guud ahaan aan jirin qasaara ahayn hadda caafimaadka dadku markay qeexiso waxa noocyadan gudniinka waxa ku qeexda
قوين لقوين يو قيب أما قودحان حبناها تركها دبديه قبرنا أما داو علو قيسين أيبا حبناها أيضو عن أحين سبب عفمد قيحيد اللي قيح يواتها واو واو وقوين قيبة أمر دمانا ضد خمر كاوي كلا قيب سدانو قيب بلا صهرين قيب لو بحرنا يوم الدينينا تعالى توصل شيء ذواتها كده وحي ولي هالكيونة هاي وحو كين يا أولي هاي بحرم حد بعثه أدو بدن وحق عفمات كار وحلو أقول صدي وحنين وياي وح تعدي حقوق ذا قفك حقوق ذا حبلها يدو مركلا وضا وكل حريصاً يعني سنة الآن ويلكي ينتيا يدو آدوغو لو تلحتكي لو تعتي قبردي لغنه سيسين يمحوها قفك كلا إلا مثلها انت بدو وحا لغو سمايا داد يارير مركا وحا لغو سمايني iyadoo aan qofkii yaraa lagu diisan kariin wax harba lagu sameeyaa haa ama samaya markana lagu tacadiyo maxay xuquuqdi ilmaha yar iyo tacadi lagu sameeyo xaqii u lahaa qofka inuu caafimaad ku noolaado caafimaadka soo laga ay ku jiro waxa ay noolaynay jirkiisa waxba ka maqayn physical integrity يعني أدوان فرير كاك قويو أما عندك تقيبير كاك قويو أما عندك سول كاك قويو أما عندك كاك قويو يعني واحد كنت عادية لما يستركي تركي إلى هاي كل اليوم كلا إيه إنه قفك حركة نقضوا إنه تورشر لقصة ما يقول يعني دحنون لما ريو أحمق نماء إيه هسيدة أدركي سين بدي أحمق نماء دي حنون كيو كيني دي لا دمشي دي قدن بيسي qofkii barka deesidii lagu dilay kala ilmi yara wadii ka baartiisay oo dhacda dadku ma rumaysanayaan in aan dilay FGM wax lagu dilay waxaan ognahay wax goyntani in aanay lahayn faa'iido caafimaad sinaba bal iska daa faa'iido caafimaad inay hablihi dhibayso oo hablihi yadumati waxaan ay dhibo tahay waqtiga dhow ay dhibayso waqti fog mustaqbalka soo socda ay dhibayso waxaan noo yahay gooyin la gooynayo qayb baa la gooynaya waxa ay inantii jirkeedi qayb kamida ayadoo wax ku jira faa'iido caafimaad barq la gooynayo jirkeedi marka ay wuxuu keenaya in ay meeshi diigto oo diigu yimaado diigi markuu yimaado deeda kaadidii ay dibsato ka shikir weeydo haddii uu caabo ku xigeenta haddii ay tibaato dhibaato muxuu ahaa xaqii guurka ilaa dibaadana loo kala gooyay haddii ay dana dibaato dhibaato dhalmadii iyo meeli ay arkay inay daawanayeen inay ku kale ay ku timaaday ilmihii ay dhalay saliftigiisa marka deeno inuu ka dhinto hadii foosh kurad marka procedure ka dhibaatada badan iyo wuxuu geynayaa waxyaabaha hablihii ku habsanaya markii la gudeeyay ilaa inta noloshooda qaarkood sida ay Maryam ba sheegtay ilaa 200 milyan oo hablood baa lagu sameeyaa oo maanta nool oo 30 wadan Afrikaan ku nool iyo Middle East iyo Asia ba waa hablo yar oo lagu sameeyaa qaar baa ilmo dhashay ku sameeya markuu dhashaba oo ilaa laba bilood isticmaalo jiro qaarna ilaa shan iyo toban xidmad ay la joogaan qaar waaweyn oo muslim baa inay go'lo guusada bay dib u gudaan inta weyn oo dhowr carruur la leeyahay la gudayaa marka waa xuquuqdi hablaha aad loogu tacatiyo hay'adda caafimaadka adduunka marka waxay ka soo horjeedaan nooc kasta oo kamida goyn la goynayo hablaha faa xubnahooda taranka waxaan ka soo horjeedaa marka ay dadka caafimaadku wali waxa sameynayaan waxa afka qalaan lagu dhaan medicalization of female genital cutting way ku xasoobaxaysa in wife tii
عفمات كي ما MCH كي قبل لا تقتل لنا إذا كان ديك كينين يسو حي يجو يو يسمى يو ويكسر شيء ده عفمات وحى وحي أو لشرعين ليك اللي جانته حس وانا دبعتي يوم سوكر ليسو ترد كي قارن مقالوي كواوي هذا الحاجة كله ركتور دقالهان دقالهان يعني وحى كوب حيا وضمدا oo ku badan yahay waxaan 72 ka wadan ugu gudin ka badan yani dawaynta waxaan la dawaynaya iyo communication keenna wuxu qas garay wadamada 1.4 billion lacagta mareenka sanadkiiba waxas wax yar maaha wala wax la khasaarnay wali badal lagu dhibaateeyo soo ha lagu bixinayo يعني شخصيا انه وحي سو مرتي او وحيابها ولي انا مسخخه كبشين ان يرو افريت وجيرا او مغاره كو دلاتي او لو سمي غدن كنوع وحن او وقتي اي غاردي ان اي ديغو كيمادو اما اي ماسسكي هشو سكويدي marka wax dareen hooyada may gelin ilaa iyo sanadkii labaad ay maraysa mooyaan markaas tii waynaan taada baxaylaysa ku habla kale dhig ku yimaado dhaqtarada geysay xaramada hormoonada khaldan kolba meel ku celiso saddex sano bay kolba meel u geeyay oo ay raad sababtii baxaynaan tan oo dhaqtarka soo focus kareeyay in mala hormoonada khaldan inta yaray ilaa markii dambe ay aragtay in inantii raal u sheedii ay xaq hoose wax uga kasoo buuranayso la eegay inantii raad barki dambe la arkay saxaaxeeda marka laga bilaabo ilaa ilmagleekeeda ka ugu sareysa inta taxan ay buuxdo kubad yar oo madoobaatay oo weyn oo aad moodo madaxii ilma yar oo ilaa shan bilooda waxaan waa diigyo intaas oo sanad meeshii ku ururay بل بل كتخول اسلانتا يقويسكا وخا لعا كبخداي اي كل بميل جينيسي كل بده وخلد لسينيي اي كل بميل لمريسي بكوسو حدنين حدنا دي جيو سو بخي وايو بالكسته كو ورري ماشي المجلينك مسحاحي كبلا واي حق هوسه الى او يستحي الى حق يسره واي اوتليت كي با ايا ايا لغا دغي بين حدنو غدارا هلكي وكبخ لها با دي دله غفاي yani markii gabadha ay process close bay waxa laga soo xaqay laga soo guray dadka ma u maleeyaan inay nolol wanaagsan heliso mustaqbalkeeda yani wixii wax fudud oo la fudaydsan karo ma aha wada aragtay noocyo kala duwan inuu leeyahay lagu sheego laakiin qeexid wax galeysa all kind of procedures going la gooyay ina tarf bnay taranka waa tacadi lagu tacadii xuquuqdi ay lahayd xuquuqdi nololeed ay lahayd jiritaankeedi mustaqbalkeedi marka dadku way banaystaan oo kala yareysanayaan iyo waxyaabo kala adeegsanay asna mid banaan ma wax yaani faa'iido caafimaad oo ay inta ay keliisa waxa aan ahayn dhibaato lama jirto yaani islaan hooyaan maalin la shaqaystay already waatro inantii muxuu haa wadigana sidanaad ku sameysay wadiga arkay umkana dhaqtar baad joogtaa dhibtay taa leeg baa inantii aad ka soo gaadhay kuwa kalena waa dhashay ma sameynaysaa kuwa yareero ma ku sameynaysaa smaway dibin islaanti wax ay ku tiri ma hooyo koob aanu miiska la dhigo iska furan adigu ma ka tagi lahayd soo duqsiga ku dhicimaayo yani saasu deeply rooted u yahay oo ku dhixmelmay muxuu ahaa dhaqankii iyo rumayntii dadka oo aanay markaa fudayn waqtiyadan muxuu ahaa in la suuriyo ayadoo hawl adag laga galo maayaan waayo hooyooyinka imka jooga iyo ayayeenka imka jooga waa kuwii dhashay lixdanadii toddobaatanadii sideetanadii ayaa hooyaa
وصامرتي أو حكون على يدي بأيّة بكيت الضباط نادر الشيء اللي حدنا نادر الشباب يبقى أيّة كي وين هو بذا هو مركز سيو ضيع بخصوص واي صامرين قرن يدي أي دكتكو هيا نوحي بصامري مركز أمام مجالها شو تامي هي شو تكيب وضعن دكتور نصو مركز وحن قصو وحن قصو قابل لاين وحي هي وح وباهني اللي سكتها شذا لبعتي أفهمنا أنا هين وحير aad badan ma santii dhamaantii aad badan ma santii dr taq een reactioniska dadka inta badan ay soo bixinayaan waxa weeyaan een in aad dadka dhan waxan barto in should lecture all the mahallayda medicalska because dadka medical kin qowadiga yidhaahdeen medicalization meelaha qaar waxa lagu sameeyaa goob caafimaad laba su'aalood baan qaada ba raacinayaa si aad more aad noogu sii furfurto adigoo raaliya waqtigaagana aan in badan qaadanaynin een waxa een aan noo sheegtaa because inka clinic baad fadhiisataa dad badan baad aragtaa maxay isbedelay een FGM kii maxay iska bedelay een waxay hadhow tola sheegi doontaa stabiliska messaging-ka markay ogaano caafimaad ahaan trend-kiisa deebuu isku bedelay hadhow tola dadka sidaba loo wacyi gelinayaa ba imanaysa noocyada cusub een su'aasha labaad waxa weeyaan een marka maxay tahay cases waxa ugu badan complication ka ugu badan ay gabadh kula timaado ee ka soo gaadhay gudniinka ee su'aasha saddexaad wax weeyaan may jirtaa meelo u gaar ah oo lagu la tacaalo because waxaan ka war ognahay gudniinka hablaha in uu leeyahay psychological problem trauma dibti soo gaadhay meeshii lagu dhibay sidii loo tolay sidii loo furay ba ay tahay problem marka may jiraan goobo psychological counseling lagu sameeyo sidii su'aalo badan ku jira don also cabinet admin but admin masantiin oo subhays bedelay because isbaalka jooga waxa xitaa oo riyadaata ku saabsan su'aasha jawaabteeda subhays bedelay kus hooyo in koor kala marka waa in la weydiya questionnaires ee hada magudiisa inantaada magudiisa wali dadku wuxuu bedelay ha marka shaqada tabada laba example ba ku siin yaa yar bil qahr waxaan la kulmay gabar yar oo maaha magaalada ku dhalatay ku qortay 12 jira ila 16 jira hayd develop graysay xumaato kolba soo xiran af ku nidaahno oo diga ku urays haha 30 years marka ila 40 years qortay dhalatay oo garan kartaa waxa kala iyadana aan bariga hore aan markasta oo aan doon jibro origin gabdhaha hal educate gareeyo education ku qayb ka yahay in gabdhaha attitude isbedelo wax badan actually uu bedelo idinka idinkii waxa aan ironica in aan arkay maan dhawayd gabadh university graduate 23 24 years old oo doonaysa in defibrillation loo sameeyo hakuri qofka adigu aad doonaysa dadku madaxu isku fahmaa xaqoos iska ma fahmin marka hadda waxa ka saad dad ki wali jaamacadaha ka baxay hablaha qaar kood in wali wixii ay qaar kood ku dhagay yihiin xaq ma nisa marka ilmaha yar ee dhasha gabadhaas certainly why samaynaysa long term complication ka marka loo yimaado wabid aan ku noqday laakiin dadka imka yar yar ay nagu soo badanay dibadda ka soo noqonaya waa ku yiriyahay any kind of gudin dadka soo noqonaya wadamada dibadda ka imanaya ka wadankeena wali wax badan isma bedel ee waqtiga dheer dibatooyinka uu keenay inta badan ay la kulmaan dhaqaatiirta waxa kamida hablaha ka cabanaya oo dhalmo la'aanta oo noocyada ugu xunxun uu keenin karo in gabdhaha caabuqay ku dhacay markii ay yareed oo sabab karo in ay dhuumaheedu ay xirmaan marka history-geeda raacdo dumarka badan ee dhalmaanta ka cabaliyay badankood waxay u badanayeen dumar saf nooca ugu xun lagu sameeyay oo caabuqaas ku soo dhacay taasoo aan ahayn wax yar tagawil gabadh Soomaaliyeed oo Soomaaliya dhex joogta oo muxuu caruur yeelan weeyd waa dad garan kartaa psychological ka dambeeya dhalmada iyo dhalmaanta iyo waxyaabaha noocaas la xiriira social psychological support dhagis group hospital waxaan ku ogaa center
lagula taliyo oo rape laakiin inuu kaasi qayb ka yahay bardo gabdhaha lagu sameeyo waa noocyada kala duwan moogi laakiin wixiba waxa loo qaatay wax normala dadku markay wuxuu arkaa wax abnormal bay deedna wala yimaadaan qorshihii imka wadamada dibadda oo kala duwan leeyeen because waa abnormal iyaga laakiin inaga wali society gani wuxuu arkaa wax normala mar qofki wuxuu inuu ka caawdaba ma arkay wax cabashada ma hayo cabasho moodi maayo wad ma sidii dol ma santay dictore su'aal ba ka soo dhacday dadkayna dhageysanay oo su'aashu ugu dambeysay waxa weeyaan qofku ku weydiyay meenu haysana dhakhaatiir badan oo champions ay u joojin lahaa sida looga joojin lahaa bulshada gudniinka hablaha ee waxa ka mid ah gablaan ku hor fadhiya Maryam kamid tahay ee Raxmi kamid tahay skuuni waa hablo waa dhakhaatiir iyagii ba champion inuu hoggaaminaya waxa isku keen xilamaanta waa iyaga kuwa iyo kuwa la mid ah haday noo soo baxaan waa ku inuu hoggaamin lahaa waxan yareyn lahaa waayo dhibaatada rabbi siduu galanayo iyagu si dhiibe u taabto waa dhakhaatiir waana garanaya haayo wuu jiraa aad dog maasantay doktor information ka deep ka I hope in aan mar dambe dad badan dhageysan doonaan and waxa ay very insightful and saad ugu hadashay gudniinka iyo uga dhacdhacisay bulshada iyo qof kasta ina dhageysanayo even journalistka maanta waxa laga yaabaa inay qaadaan fariin wanaagsan marka dhigtoora aad iyo aad wada maasan tahay farintaadna la noo soo gudbisay inaad halayga ahaado hadii aan si ku sii jiri waayo because shaqooyin kale la yimid ma daranaysa waxaan jecelan lahaa in aan assignment idiin diro oo lacamaad ka fakartaan maanta waxaynu ka hadlaynaa messaging waxaynu ka hadlaynaa fariimaha saxda iyo fariimaha qaldan marka waxaan jecelan lahaa in aad sidaas oo kale u qoratan fariin aad meel ku qoratan halkan lama arkay markaas sawiray fariin sax iyo fariin qaldan maxaad leedahay fariin aad maqashay oo aad u nacbaatay iyo fariin aad maqasho jeclaatay comment ka ama Facebook la ka ama halkan lagu soo qora kadibna way ka faa'iideysanayna anaga laftarkayagu hadhowna waan ku soo warcelin doonaa su'aalo badan baa soo dhacaya aad baad u mahadsan tihiin mar dhexe baan yar eegi doonaa questionska iyo weliba reactionka sida ay tahay caafimaadka isku xijin maayee waxa aan ku xijinayaa Kamal hadda tole raxmi hayno dambayso caafimaadka hadda hayno ugu soo xidho waxaan ku soo dhaweynayaa Kamal Cabdiqaadir Kamal Daahir oo inoo gugagelaya bal sababta iyagu sideeba UNFPA mana wala soo iloobay barnaamijkan maanta qabanqaabada oo ahay Global Media Campaign oo ay support gareeyeen UNFPA iyo Plan International aya maxalli gaada inoo sidan inoo facilitate gareeyay halqadan marka Kamal oo ka socda UNFPA ku soo dhawow presentation kaaga nala share garee hadoon su'aalaha ka weydiin kuma soo dhawow bismillaahir rahmaan rahiim madama aan participants ku badi Soomaali u badan yihiin station ka aniga haysanaya waxaan jeclaaday inaan qab hadal ma aragtay mise screen kan ku share gareeyaa It will be good in the screen to share the so see like school of the Sordo. Kadim Somali, like in the Kusharah. Okay. And then share screen. Then let me go where. Okay. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Marka hore background waxaan isaga tagayaa dadka Soomaaliyeed badi way ka wada war qabaan in gabdhaheena boqolkiiba 99 ay maraan gudniinka fircooniga ama gudniin ama laba gudo si guud ahaan tani marka dhaatooyinkan iyo xogtan soo qaatay waa dhaatadii ugu dambeysay
Somalia iyo Somaliland iyo suugu dalka looga sameeyo oo ka hadlaysa Somali Health Demographic Survey data la sameeyay waxay picture ama sawir naga siinaysa still ila 99% gabdhaha Soomaalida inay dibtan iyo waxyeeladan arkaan la kulmaan noocyada kala duwan ee dhibaatooyinka gabdhaha Soomaalida wali si arkayaan oo kala duwan oo taybka koowaad iyo taybka labaad iyo taybka saddexaad iyo waxa kala naftirkeeda daatadu way ka hadlaysa inaga waxsan siyo ma arkaysa slaadista aanu ma arkay slaadista ma hadlo cidan computer kaada le lo jeeda bis walla ha ma arkayna okay so dan mar labaad ku celiyo share screen ki yalo qabina kal ha okay fantastic thank you timi kama arkay ah ha go ahead walla marka noocyada kala duwan ee gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala kulmaan ee dhaatada nafarkeedu aad uga hadlayso iyo still dadka Soomaaliyeed attitude kooda iyo fikirkooda oo ma la joojinaya iyo fikirka qabaanad wali muujid markii survey-ga iyo dhaatada la sameeyay in uu dadku wali ku dhiiran yihiin diyaar u yihiin in caadadan ama caadada dhaqameedkan xunisii socoto on la joojinin adan ku soo noqdo UNFPA iyo shaqada hadda ay la wado ee media-ha ama ay ugu tala gashay waxaan rabnaa gudniinkan gabdhaha la gudayo oo waxyeelo weyn oo caafimaad maskaxeed iyo dhibaatooyin badan dadkii gabdhaha Soomaaliyeed ba u leh in dad kala duwan ka shaqeeyaan oo movement-iga lagu soo yareynayo lagu soo afjarayaa ay noqdo dagaal furimo badan laga soo furay aan marka ku tala galnay media Soomaaliyeed meel lagu joogo isagana turkiiso inuu qayb ka noqdo iyaga bulshadii la hadlaya wacyigelinta qaybka naftirkooda lagu soo daro marka imika waxaan ka shaqeeyaa anigu basekeeb yahay field officeka Puntland waxaan shaqo la bilownay oo qorshaha iyagu yahay inaan quarterka soo socdo la shaqeyno association ama meel ay ku mideysan yihiin journalistiyasha reer Puntland oo la yiraahdo Media Association of Puntland een waxaan qorshaha iyagu yahay ama ay anaga iyo asiska ka wada shaqeyn doona in la sameeyo tababar anti FGM campaign oo 20 wariye la tababaro 20 ka wariye la tababaraya qorshuhu wuxuu yahay inay noqdaan champions oo iyaga naftooda John media ay u shaqeeyaan iyo social media ay private ka u leeyihiin ba hadhow wacyigelinta qayb ka noqdaan champions oo noqdaan waxa weeye barnaamijkan iyo shaqadan inuu wadno waxay kaloo sameyn doonaan association ku social media campaign bay sameyn doonaan oo imika dadka dhalinyarada ah iyo dadka da'da dhexe ahba Instagram Facebook TikTok Twitter baa lagu wada jiraa xogta lagama helo imika traditional media lagama helo imika meesha la yiraahdo idaacadan TV-gi BBC-da VOA-da Universal ma aha ninka meela komana oo dadka dhalinyarada xogta ka helaan ninka xogta social media laga helaa marka waxaan jecelnahay iyaga nafsu soo sameyn doonaan social media campaign marka inta laga yimaado waxa kaloo noo qorsheysan annagoo kaashanaysa ama qoladan media ha anaga technicality-ga iyo taageerada dhaqaale helaya inay sameeyaan wareysiyo dad muhiim oo bulshada oo dhaqaatiir prominent iyo caan oo la yaqaano culimo waaweyn oo caan oo la yaqaano xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Puntland xubno ka mid ah baarlamaanka iyo dadka kale arrimaha bulshada u dhaqaaqay saameynta leh inay wareysiyo la yeelan doonaan wareysiyadan hadhow ay soo gelin doonaan kuna baahin doonaan media kala duwan marka so far qorshaha xagga media aan rabno in shaqada lagu bilaabo waa saddexdan intervention ama haddana area marka inta laga yimaado waxa jira si guud uga hadli karayna warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaan markay doonayaan inay baahiyaan war qoseya FGM ama joojinta gudniinka guud ahaantii iyo dadka u dhaqdhaqaaqa oo shaqadan wada waxa jira gaabka waxa ugu muhiimsan
aan meesha ka oran lahaayeen joojinta gudniinka gabdhaha oo uu yahay yoolka iyo meesha loo socdaba halka ay tahay marka waxaad moodaa inay jirto isdhaafsanaan aan doonayaa marka in message-ka ama fariinta la gudbinayaa si ay u noqoto mid guuleysata taaba gasha micnaha iyo nuxurkii loogu talagalayna qaada oo u geysta qofka dhagaystaha ah waxay leedahay ilaa dhowr waxyaalooda loo maro contentiga ama waxa message-ku ka kooban yahay in uu si fiican uga baaraandego qofka wariyaha ee qaadaya oo uu isu weydiiyo waxa weeye waa maxay ujeedka ama fikirka aan ka leedahay qofka dhagaysanaya sidee buu u arkayaa ta labaad oo iyo namarka contentiga ama laga yimaado fikirka iyo waxa iyo message-ka la xambaarsan yahay luqadda haddii imika aan tusaale u soo qaato dadka dhalinyarada ee hadda jooga iyo waxaa farqi weyn u dhexeeya dadkii hore soomaalida ahaa sida ay soomaaliga ugu wada hadlaan ama u wada isticmaalaan haddii marka luqadda erayada halkudhigyada aan dooranayaa noqdaan kuwo nuxur ahaan ku adag dadka hadda aan rabo inaan la hadlo oo wax u sheego waxay noqonayaan waxa weeyaan kuwa aan caddayn kuwa aan qofkii dhagaystaha ahaa siinayn waxaan lagala hadlayo inuu si fiican u fahmo marka mar labaad qofka wariyaha waxaa laga rabaa luqadda uu isticmaalayo inay noqoto mid aad u fudud inay noqoto mid cidda uu kala hadlayaa siday u fahmi karayso oo si fiican uga baaraandegay qofka wariyaha ah ama warbaahinta xambaareysa fariinta ama fariinta qaadaysa sida sumcadda ay bulshada dhexdeeda ku leedahay sida wararkeeda loo aamino sida bulshadu ugu aragto waxa ay soo dayso ama warbixinada ay ka hadashaa kuwa laysku hadlayn karayo ayaa qayb ka ah in la aamino ama nuxurka message-kan qofka inuu trusti gareeyo marka waa in warbaahintu aad uga taxadaraan inay mararka qaarkood aysan caan ku noqonin in iyago war degdega doonaya wax kasoo noqonaya inay sheegaan oo ay lumiyaan marka kalsoonidii bulshada iyo ciddii dhagaystaha ahayd waxa kaloo muhiim ah oo message-ka muhiim u ah qaabka message-ku u qoran yahay iyo qaabka aad u gaarsiinaysid qofka dhagaystaha ah oo sidee baan xaggee baan lagu tagayaa dhagaystaha ma TV buu iga daawanayaa ma radio buu iga dhagaysanayaa ma social media ugu gudbinayaa iyada naftirkeedu waxay ku xiran tahay markaad qaybta ama qaabka noocaas aad ka fakaraysid inaad isweydiisid ood si fiican uga baarandegtid dhagaystahaagu qofka uu yahay haddii dhagaystahaagu ay tahay hooyo lixdan jiro ayeyo ah social media warbixin uma gudbi warbixin kama siinaysid waxaad ku khasbanaa inaad isweydiisid maybe radioga dhagaysata oo radiohu noqonayaa marka janalka ama waxaad isticmaalaysid ee warbixintaada qaadaya marka marka ugu dambaysta waxa message-ka isagana muhiim u ah ama fariintaan qaadayna muhiim u ah goobta iyo waqtiga oo marar badan marka aynu samaynayno campaign-o media aan samaynayno waa inaan si fiican ugala gorgortanaa iska weydiinaa goormay cidda dhagaysanaysa ama aan fariintan ugu talagalay munaasib ku tahay goormay maqlayaan goormay wararka noocaasi dhagaystaan ma warka ka hor bay dhagaystaan ma habeenkii guriga markay yimaadaanba ma subixiiba goobtu aad bay muhiim tahay iyo waqtiga labadaba marka message-yada aynu ka hadlaynaana badi waxa weeyaan erooyinkaasi ka hadlayaan waxaan doonaynaa berigii hore markii la bilaabayay dagaalkan markii la bilaabayay movementigan ama dhaqdhaqan la bilaabayay waxaa laga soo bilaabay joojinta gudniinka fircooniga ah wariyaasha soomaaliyeed waxaad moodaa badi inay halkii bowsta ugu saaran tahay ay weli barti joogaan marka movementigu imika wuu dhaqaaqay waxaynu maraynaa inaynu raahno waxa weeyaan ama lagala hadlo wasaaradihii iyo hay-adihii quseeyey ee dowliga ahaaba joojinta gudniinka gabi ahaantii waa inaan animoor ka hadli karin gudniinka fircooniga waayo haddaynu wacyigelinteenna ama fariinteenna kusoo reebno gudniinka fircooniga ah waxay dhibtu noqonaysaa inaynu still ogolnahay kuwo kale oo iyaguna caafimaad ahaan dhibaato weyn leh
arrimaha aynu qaadayna waxa hal ku dhig u ah oo ay ka duulaan intooda badan diiniyan gudniinkoon culimo badan ay ka hadleen caalamka islaam intiisa badan laga saarno samaynin waxa jira waxa uu hal ku dhigiyo cadeynaya inaan gudniinku waxa weeyaan diinta wax raada ku lahayn waxa kaloo jira misconceptionka wax loo yaqaano ama isfahan waaga oo dhaqankii oo si xun loo fasirtay ay sababta u tahay fariimaha iyagana si gaar ah u saaray xoogga oo ka hadlaya oo dadka u cadeynaya waxaan in wax xun yahay dhaqankaasina uusan ahayn mid lagu sii jiri karayo ama loo baahan yahay xilligan maanta casriga ah waxay fariimaheena qaybtood taabanayaan oo iyaguna muhiim ah caafimaadka waxyeelada iyo dhibaatada caafimaad ee gabadheer u geysanayso marka la gudo dhimashada dhakhtarkiiba si aad u faahfaahsan uga hadlay marka waxaa jira hal ku dhigyo iyaguna caafimaadka saaraya fokuska iyo waxyeelada ay geysanayso marka ugu dambeysa hal ku dhigyada iyo message-yadu waxay ka hadlaan gudniinku wuxuu yahay marka aynu ka hadlayno meelo badan oo diintii ka hor imanayo haddana xuquuqdii asaasiga ahayd waa violation waa xadgudub qofkii xuquuqdiisa ilma yara oo aan constantly la weydiisan karin haddii la weydiisan lahaana maya oran lahaayo dhibta caafimaad diidi lahaa ayaa lagu xadgudbayaa marka iyagana waxaa jira hal ku dhigyo iyo message-yo iyo fariimo iyagana ka hadlaya sida uu xadgudub ugu yahay xuquuqda aadanaha ama xuquuqul insaanka marka waxay su-aashu noqonaysaa halkee baa laga helaa message-yadan oo ay wariyaasha soomaaliyeed ka heli karayaan waxaa jira wasaarado iyo wasaaradahaasi saxiibo iyo bahwadaag ay leeyihiin waxay markii laba sano ama sanadba la joogo waa laysku yimaadaa khuburaa loo yeela waxaa la wada sameeyaa message-yo message-yadaasa marka waxaa loo bixiyaa waxa weeyaan kuwii laysku raacsanaa markastoo markaad fariin doonaysid inaad isticmaashid fariimo gaagaaban oo aad u shoorti ah oo aad doonaysid ama ha ka hadlaan diinta ama ha ka hadlaan xuquuqul insaanka ama caafimaadka ka hadlayaan waxaa bays kuu noqonaya ood ka heli karaysaa waxa weeyaan wasaaradaha kala duwan ee ka hadla arrimaha bulshada ka shaqeeya haweenka iyo si guud arrimaha bulshada ayaa laga helaa harmonized message-yadan oo la sameeyey oo ay wada sameeyeen wasaaradihii iyo bahwadaagteedu dhammaantood waad ku mahadsan tihiin dhegeystigaad dhegeysateen waxaan kaloo marka ku soo koobayaa ama fariintayda si guud ugu soo koobayaa in gabdhaha soomaaliyeed ayna keli ku noqonin barnaamijkan loo baahan yahay inay door firfircoon oo muuqda ka qaataan ragga soomaaliyeed waayo hadday badi sida raggu dhahaan waa hawl dumar waa hawl ma lagu jirayo hadduu aabuhu dhaho gabadhayda wax dhibaato u keenaya diyaar uma yihi waxay noqonaysaa isbedel baa imanaya marka anigoo mar labaad la hadlayo wariyaasha waxaan doonayaa inaan gabdho keliya aynaan gabdhaha soomaalida joornaalistiyaasha abaa shaqadan qabanaya inay ku koobin ee joornaalistiyaasha si guud shaqada usoo wada galaan waa mahadsantihiin sideebaa imikaynu develop garayn karnaa xaggeebaa saxa la maraya waxaa jirta dhowr su-aalood baan ku hayaa dhowrka su-aalood laakiin ka hor dhici maayo maxaa la yidhaahdaa su-aalaha dadka kale iyo su-aalaha dhanba marka waxaad sheegtay oo kale in yaro highlight haddaan sameeyo audience-kaaga waxaan kasoo qaatay saddex shay oo kale waa in uu journalistku uu sameeyaa yaad la hadlaysaa maanta ma waxaad la hadlaysaa dhalinyaro ma waxaad la hadlaysaa hooyo ma waxaad la hadlaysaa dadka shicib kale ama waxaad la hadlaysaa decision maker because imikoo kale anaga somaliland waxaan samaynaynaa waxaan doonaynaa biilkii in la riixo messagekaygu more wuxuu noqonayaa decision makingka in lala hadlayo governmentka lala hadlayo marka that is the adiga iyo ifraax su-aalo isku dhow baan idin weydiin doonaa xaggee bay ka yimaadaan questionska maxaa la sideebaa loola shaqayn karaa resources sideebaa loogu samayn karaa waxaasoo dhan laakiin waxaan u gudbayaa imaka raxma oo iyadu more inagala hadli doonto because xitaa chat boxka imika markaad aragto adiguna cameraad kusoo celcelisay wax weeyaan fircooni
you know محلنا كلمة فرعون وحكاية كتني محاين يا فافي يعني هو واحد نقبه حين تكن كان بين الركوب بقبحه you know هذا الكنس دابو وبحيث دابو ميري هو قاري سدابا لو وصل علينا يا كلمة كلا سعر يسا أما كلا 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 تعلى يسا يسا قيبها قارك تقولي عمر دادنا ما ندر إنسانة إبتوين كلمة لبا إن عاصي واحد دون يعين تكسر دواتو فلدك تكن مع كلمة هالقلطن فييكو إن سدابا ومحي مثك أما وحيا بهم بين تاعه فافي اللي قاعد نسيني هاي جودنينكو محوي هاي إنت أصلاً كوسول دوين يا بريفي بعد واحد نتوقع عفمات كيو حينور دمية دكتور تاق then عادية واحد نورشي كرتايو قالوا one or two and because you are woman and محلي ده دمر بضم بعد لا هذا شاب أصحاب بضم بعد يعني كل شيء كيتضم بضم بعد كل يوم عندك presentation and سدي بعد that can oh high stand سدي بوي هاي محل البيف كني أما واحد يروح يسيهين deep down even tumar key oo dibtan ku soo dhacday ku soo dhaw raxna an adi aad badu mahadsantihiin dhamaan teamba waxaan mahadcelinayaa Kamal iyo Dr. Deeqo presentations aad wanaagsan in la wadaagay en inta aanan beenaha faafay aanan u gelin maanta ayaan waxaan ku wadaagay Facebookayga pagekayga ayaan waxaan jecelay in yar aanan isoo koobo in yar aanan la isoo koobana ka sameeyay waxa ku wadaagay gabdhaha gudniinka gabdhaha maxaad ka aaminsan tahay ko ha yaan la taaban laba hala gudo arashan ama hala gudo ama yaan la gudin mid uu raac in dadkii ka jawaabay dadka qaar badan reaction koodu mabay labada midna kama jawaabayna maxabad uga hadlaysaa bay taagnaayeen maan focus kareen in qolada waxaan focus kareeyay oo dadka intii ka jawaabtay in sababtan raaci baanay waxaan sameyn doonaa insha Allah analyze ka balaaran baan sameyn doonaa xitaa sababaha aan ku eegi doono laakiin waxa rabaa inaan intii ka jawaabtay uu aan yara eego iyo sida ay u qaybsanaayeen een 37 qof ayaa ka jawaabay een sababtay doonaan hawa aaminsanaan 37 ka qof 100kiiba 40 ka mid ah dumar bay ahaayeen 100kiiba 99 ka mid ah rag bay ahaayeen marka horta waxaad arkaysaa inay rag u badnaayeen dadka ka jawaabay dadka ka jawaabay hadaba 100kiiba maxaa raadaa 25 ka mid ah ayaa yiri hala gudu hablaha mind you aan idha xusuusiyo een dadkan ka jawaabaya waa ay wada dhalinyara ayay kuma jirto qaar kood ba hooyoyina qaar kood ban aaba iyo hooyo toona midna gaarin oo dhalinyara marka dadkan waa dad dhalinyara oo aan maxaraday waa number ka sareena loo riyaqin ban anigu doonayaa inaan idin xasuusiyo waa dad aan go'aan badan kula hayn laakiin the generation ka soo socda laftar kood waa muhiim marka 100kiiba 25 ka mid ah ayaa yiri een maxaraday hala gudu shan iyo labaatan ka kamid ah 82% waxay ahaayeen dumar halka 72% ay ahaayeen rag shan iyo labaatan ka kamid ah marka 100 leey loo eego 82% waxay ahaayeen dumar halka 100% ay ahaayeen rag marka waxa ka soo horta aragtidan labada rag qaba xitaa dhalinyarada maanta ee jooga ee qaba xitaa inay rag gurta kaga badan yihiin dumar number 1 sababaha guud ahaan qaar waxa uu haystaan diiniyan man boqolleeyeen inoo saumaan aan la iskareenin dib sababahay sheegeen qaarkood waxay aaminsan yihiin in la ilaaliyo oo ay ilaalinayso inantii kalsoonidii ninka guursanayana ay wax ka tarayso maxaa raadayay halka kuwa ka soo horjeeda laftarkooduna sababaha ay sheegeen badankoodu ay tahay ninka guursan doona waxa uu wanaagsan inay inaan inanta la gudin iyo qaarkoodna ay leeyihiin diiniyan maaha caafimaadna qaar badanna waxay sheegeen inaanu caafimaadka gabadha u fiinay which is good hadaba beenaha faafay waxaan jecelay inaan sheeko yar oo gaaban oo aniga iyo gabadhna dhex martay idin ku soo koob gabadh kamida shaqaalaha hoosaadka meel aan ka shaqeynayaa ayaa maalin iyo waxay u tiray edo waxaan haystaa inaan yaro 8 jir ama ay ku tiray waxna caasa ama 10 jir bay ku tiray dambi baa iga imanaya waxa xitaa intii aad waxaan rabaa hadda inaan gudo waxay tidhi inan taayar ee aan rabo inaan gudo mid ma fircoon ee damiyan talaabeed cunto mise waan sunneya aan ku reeda haddaad kabadayso maxaa dhacay waxay igu tidhi saddex arrimood baan warwar ka qabaa
mid waa mid maxaa raadayay inantaasi inay akhlaaq xumaato warwar baan ka qabaa oo ay noqoto day inan sinaysato oo faraha ka baxdo oo loo taakili waayo waa midda labaad ee inantaydu inay guur beeshana warwar baan ka qabaa waa arrinta saddexaad ee waxa la yidhi bahal kuu dheeraadaayo daah buu noqdaayo uu foor xumaada saddexdaa arrimood darteed inantayda inaan gudaawan doonay aguri ee dorta aan kuu sheegay akhlaaq xumada weliba waxaan doonay dadka ay daawanayeen inaan u sheego qofku inuu sinaysto ama uu sinaysan waayo maskaxda laga keenayo hoosta lagama keeno marka haddaadan doonayn qofku inuu sinaysto dee madaxa ka go sinaduna hablaha iyo inamada sibay xaaraan uga wada tahay inta inanta intay inanta tahay la ilaalinayo hadhow marka la furay ayaa ilaalinaya mid kalena aan idin xasuusiyo anigu horta umulisaan ahay in badan baan arkay gabadh xidhan oo qafilan oo meel laga eego inuu ilmuhu soo dhow yahay in kale la waayey oo uur laho foolanaysa bal haddaba ma sida kininka u laqa taasina waa su-aal marka akhlaaqdu waa maskaxda waxaan soo jeedinayaa in akhlaaqda hablaha lagu barbaariyo inamadana lagu barbaariyo shaqadana waa shaqo nin iyo gabadh ka dhexdhacaysaad ka warwarsantihiin maaha shaqo gabadh kaliya samaynayso inamada iyo gabdhaha si habboon in loo barbaariyo oo diiniyan iyo maadiyanba si fiican loo barbaariyo ayaan soo jeedinayaa waxaan kaloo soo jeedinayaa ragga ka warwarsan dumarkay guursan doonaan haddaanay xidhnayn inaan dumar dhoofsoon ahayn waxaan usoo jeedin lahaa oo aan xusuusin lahaa ilaahay baa aayada qur-aana ku yidhi ninka wanaagsani gabadh wanaagsan unbuu helaa ninka xumina gabadh xun buu helaa haddaad gabadh wanaagsan doonayso adigu nin wanaagsan noqo dhiilisdhan halkaa iyada haddaan kaga tago gabadhii waxaan ku yidhi edow taas marka laga yimaado arrinta labaadeed sheegaysa lama guursanayo halka loo socdo iyo inantaadu waqtiga ay guurdo noqonayso faashinku wuxuu ku jiri doonaa inaan habhalgudinba markaa inantaada iska deyso arrinta saddexaad ee aad foolxumada sheegtay wejigaagani beriga aad yarayn soosankaaganina lamuu yarayn waxa weeyaan markaad yarayd soosankaagu lamuu yarayn markaad weynaatayna miyay kala koreen sankaagi iyo wejigaagii soo islamay korin arrimaha hoosena waa sidaas oo kale wax kala duwani ma jiraan anigu umulisaan oo xaaladan warkooda maruhayaaban ku yii haye bay ugu tiri gabadhaas inay qanacday bay u ekayd ilaahay baa soo og xaqiiqada waxa weeyaan dadka diiniyan u haysta xataa waxay soo daliishanayaan xadiisyo aad u yar hal xadiis baan arkayay maanta dadkii la soo wadaagayay waxa oo ay leeyihiin waa sunniyan war imisa sunno aynu ka tagnaa lada say waaba sunniba okay imisa sunno aynu ka tagnaa faraalada xataa dadka qaar ay ka tagaan imisa sunnaa laga tagaa maxaa kan sunno daciifa oo aan la hubina hadduuba xitaa jiro I don't believe it inuu jiro ma aaminsana anigu hadduuba xitaa jiro maxaa kugu dhajiyay miyaad salaada duhur sunnaha ka horeeya iyo ka dambeeyaba tukataa waa maya runtaas ku sheegno dad salaada afarta raacadood ka gaadhsiisood ugu fiican tahay haddaad laba ka dambeysayso waxa weyaan markaa wax la og yahay dhibaatooyinka caafimaad ee uu geystay anigu ma garanaya sababta loogu sii degan yahay miisaska ugu badan ee aan maqlay inahaasun bay horta ku wareegaan haddii waxyaabo kale aad xasuusataan oo aad xasuusin doontaan waad mahadsantihin aad ba umahadsan tahay rahma you always make waxaad goor kasta saad storytellingskaaga waan jecelahay because imika haddii aynu mid keliyata maanta halkaa kala tegayna waxa weeyaan madaxa ka go xagga hoose hegoyn because everything wuxuu imanayaa halkan the second one waxa weeyaan horta mid baynu aad ii lowsannahay kamaalna uu ka dhawaajay adiguna aad ka dhawaajisay inaan facebookgayga kusoo comment gareeyay markaan share irina uunoo soo weydiiyey waxaan ima wax dumarba ma hawshan aynu ka hadlaynaa ma hawl dumarba haddii aynu xitaa eegno midkan soo dhacaya ama beenahan laga aaminsan yahay in inantu barmuskuit ama inantu ay noqonaysa inan qalqaaliyo oo tegayso oo xumaan samaynaysa horta yaa xumaantan la samaynayay su-aashaasina waa su-aal ay u baahan tahay communitygu inaynu aad iyo aad laba qof bay ka dhex dhacdaa waa gabadh iyo rag marka haddii inantii glitroskeedii ama kinterkeedii la dhaawacayo inankii isna la samaynayay waxin lagu sameeyey weeyaan wa dee we have to do something halkanna laan haddayn halkan keliyaata eegno
وانجستس بيكو دعيسا at least لا وفهمه إن نسوي فهنا ويان هذين النهاية محلية هذا شو ناليس كونين يسدا وفهمان ويان يقف كتونة دقيسنا and main involvement كمرق إن يكون صوب بيران وي 50% هاوشن كقاطنة ومهم رحمة and كلمة دا أتشكتها and بقول كيفش أكونتون إن كسر رئيس أي رك كتشوابة يعني إلى هاي المحلية هذا كبرتن هدي اللي قد داينا من كأو أنا أكسنت هاي هدي اللي لاحظ أنا من بال لقي لعلنا يا كلمة بقصو كوبان ومت كليا قصو كوبان لا يكليا تا إن أنت صومالي من نوال لقي لعليا من نوال لا لعليا هدي حتى سني قال لي هاي من بال لي هاي راح يوحيها كتون marka aan anigu halka aan galeynin activism-kaygi oo aan anigu discussion-ka galeyn laakiin aan doonayo inaan ku soo dhawayo ifraah hay aan wad maqlaysay aan waxan discussion-ka yara heated up ka noqday aan kamaal su'aalo waan u hayaa laakiin adiga waxan doonayaa inaad bal chat box-ka ayad eegaysay waxooga aan kalmadihii kaaga soo baxay you're kind of somehow in a special double chat box in your media and campaign can la wado ee aad ku soo dhex jirtay waxooga iyo fariimaha sideeba la isku xidhan marka ku soo dhaw ifraah wa maxsanta maryan run in facebook ga waxa ku jiray iyo whatsapp ka su'aalo badan la isoo qoray marka su'aalaha in panel ka ku soo diray and dhalinyaro waxay soo weydiyeen sidee umadkaana ugu qayb qaadan kara la dagaalanka gudniinka aan dadna xadan diyaar u ahayna ciribtiro wariyaalna waxay soo qoreen sidee maxaa u haysiin wariyaasha si ay ugu qayb qaataan gudniinka wacyigelintiisa dadna waxay soo qoreen waxa su'aalo badan aan soo qoro laakiin si kulli su'aalaha isku wada mid waaye marka xarab horta ku ina tan oo media ka hadlo ifra foundation we work with global media campaign la shaqeyna marka imaato waxay gelin iyo warbaahinta Soomaaliya waxa la shaqeyna shan Soomaaliya Muqdisho gobolka Banaadir maxalliyada Galmudug iyo Jubaland iyo maxalliyada Ishaqir Shabeelle iyo Woodland and journalistyal meesha jooga labada shaqeyna waxaan sameynaa global media campaign grant support ee SA bixisa grant support ka waxa ku sameynaa distribution markii global media campaign ay na tirado barnaamijka saajiro waxa sameeya group whatsapp ka oo Somali journalista oo training ka GMC SS aan soo dhiga waxa dhaqa qof walba soo apply garee marka selection la ka sameynaa maxay yeelay qof walba wuxuu soo qorayaa laakiin dad waxa jira waxay soo qoraan oo aad loo dhaco sida hadda waqtigii COVID-19 ko kale wacyigelin badan wariyaal badan ay sameeyeen TV-da laga soo deeyay radio-yasha laga soo deeyay maalintii oo xaruufta Afrika oo kale ay journalistyaal soo qorteen in taageero laga siiyo inay sameeyaan wacyigelin amba madkana culimadiin inay warbaahistaan sidoo kale GMC taageeraysiisa hadda waxa sameeyneena dramas because waxa isdhahnay maadaama wax badan oo journalistyaasha warbaahin iyo waxa oo ay gelin lagu sameeyay drama in la sameeyo oo ma taqaana shanta maamul goboleedka laga soo wada duubay qof walba yani meesha uu joogo sida fikirka gudniinka oo yahay marka journalistyaasha ayaga noo soo diray fikirkooda sida sataageer ku siina naciimana way ku jirtaa kulli iidan way leedahay laakiin se maadaama oo aniga aan aad aan ula shaqeynayo warbaahinta Soomaaliya waxa dhihi lahaa qof walba oo rabo inuu wax ka qabto FGM-ka oo warbaahin ha noqoto ama barakacyaasha inay warbaahin ka sameeyaan wacyigelin way nala soo xiriiri karaan ifraah axmed Facebook ay la soo xiriiri karaan ama global media campaign toos ay ula soo xiriiri karaan kadibna fikirkooda fiirineyna waan ku taageerayna markaas wixii oo GMC diyaarka kulli naciima joogto inaa GMC u hadlo ma aha laakiin maadaama wariyaal badan Soomaali kala shaqeynayay runtii aada oo la shaqeynaa haddana dramagaas waxa rabnaa inaan goos-goosi badan ka sameyno Facebook aan soo gelino Facebook page-ka ifraah axmed hadda hal already drama saaran oo joohar laga sameeyay marka wariyaal saas leeyahay gabdhaha dhalinyarada iyo wiilasha jaamacadaha oo kulli jaamacada dhiganaa sidee ugu qayb qaadan karnaa dhahay
ها مد كلي قفا وحصاقرة إن وحلو بهني إن حافظها مدام أو FGM تحت حافظها كده كلي إن خلينا بركة عياش يوم حالي رضا إيش تلوينك حافظها نسيب وعجلين لو جسم ينكر ساس أنا سؤال ولسويدي بانل كهذا مثلا سؤال بدنا بس سويدينا إن جروب كن وكونا قناة فيسبوك وحكي السؤال قبلنا إن فضلاً واتساب جروب كن وأي سؤال كرتا فيسبوك ماشى كثير سنة سيدنا وقص قري كرتا إن شاء الله بحرجينا إن السؤال شينا أم بأني قاعدين كذي جوابه أم بانلستها كل قاعدين كذي جوابه وما تنتين إن كل هالله سؤال هاد هيا لكن وحكي له زائد إنه وصدره هذا ما تنتين ما سنت إفرح وها كنا قلنا يا كمال تقول لي ميل بالانستي ما كماش خليا وحين أجن هاي أوكي وحين أجن هاي إن كماله وين تين إيج ريسك مضت كان يرير هاي أندر إيج هاي ريسك فيه FGM هو ريسك فيه يعني كدرة سدابات قرط هلين هاي قف ميديا كامبين ودا يدو دو نو هام و تشايلد رايت بروتكشن كي انو ايغينو اينو ايغينو سيف كاردين كي سيديبينو غا شيكين كرنا FGM بس وقتيغا او كدعو FGM قابلها يريره كير سدحي طبان واحوية وقتيغا هولي دايسكا مركا تايمين كا هو ناكسن ديبا تين ايش ريسكا يدو دو نو هام لغو سميني لغو لها اللي كرا تشايل كا سيديبا مساجيس and child friendly ama in caruurta la saaxiiba loogu dhigi kara gudniinka because waxay nu ognahay gudniinku waa wax caadi ah soo dhigo intaas Maryam walaalow ma shantay boqolkiiba boqol en waxaan horta filaya adeynu Soomaalina hay xajira xilliyo en gaar ah gabdhaheena yaryar la gudo marka xilliyadaasi waa xagaaga fasaxa iskuulaadka ay u badan yihiin xilliga ugu badan ee gabdhaha yar ee Soomaaliyeed ee la gudo iyadoo la doonayo in dhaawici iyo dhibti soo gaadhay in gabadha yar healing ka sameysato inta fasaxa lagu jiro marka horta marka koowaad qofka wariyaha ah ee raba inuu barnaamij ka sameeyo arrimaha bulshada si gaar ah u wacyigelin uga sameeyo dagaalkan qayb uga noqdo joojinta gudniinka gabdhaha waa inuu tala galaa in momentum kan xagaaga fasaxa iskuulaadku inuu yahay xilli muhiim ah oo ay tahay in hooyooyinka Soomaalida la hadlo wax loo sheego mid labaad oo waxay noqonaysaa halkeeba hooyooyinka Soomaalida laga heli karaa badi hooyooyinka gabdhahooda guda still waxay ku jiraan waa reproductive age ku jiraan hooyooyinka walaal dhalaya ma qaybtoodna waxay u banaan karayaan ba hooyooyin daaya marka goobaha caafimaadka ee MCH-da ah way talaalada caruurta uga soo doontaan way mararka qaybtood iyagu ay dawooyinka kinada ka qaataan ayaa noqon ka dhagoob lagu la kulmo ama fariinta lagu gaarsiiyo waxa kale oo muhiim noqonaysa ilmaha yaryar ama gabdhihi in lala hadlo anigu ma qabo waye gabdhaha yaryar ee teenagerka ay iyaga la gudayo ama 10 jir dhulka jirka wax choice ma leh haday hooyahay gudin leedahay iyo haday hooyay gud leedahay ba wax choice ma leh cidda go'aanka qaadanaysay tahay in fariinta lagu saleeyo la fahansiyo waxyaalada caafimaad inuuna raad diineed lahayn waa hooyadii aabihi iyo ayeedii hooyada dhashay oo iyadoo go'aanka wax ku leh marka fariimaha qofka wariyaha ah uu qaadaya cidda uu ku talagalay inay gaaraan waa in noqoto waalidintii oo dhowrka ah oo hooyadii ilmaha dhashay oo ayeedii ilmaha iyada u ahayda iyo aabihi waldo ay aabaha Soomaalida ka dhigaan rool badan ku lahaynay jiraan inay roolkii hooyinka iyo in kaliya ay leeyihiin laakiin wari waxaan qabaa anigu fariinta qofka wariyaha ah iyo cidii wacyigelin sameeyneysa fariinta ay qaadaysaa inay ugu talagasho dadka kala duwan aad baa lama san tahay in horta waqtiga waa aad bay muhiim yahay marka sameeyneysa ma been stakeholder ma been ama audience ma been and yaa ku dhageysanaya dadka ku dhageysanaya goormay dhagaha furayaan goorma la helaya goorma dib tan jiraysa even journalist ka weynaan u sheegnaa waqtiyada saxda ah ee uu dhaco gudniinka ama iskuulada hal tago ama message-yada hal lagu bilaabo
een waxa kale oo jirta in aan ku weydiinay mar dhexe waxa ka yar dhawaajisay in social media social media ha in isagu written iyo weeyaan iyo information ka marka ma noo sheegi kartaa adigoo oo la share gareynaya journalistka effectiyadii ugu badnaa ama impressionadii ugu badnaa la sameeyay in message-yada ugu badnaa sideeda loogu dhex sameeyay social media is new era qof kasta uu ku cusub tahay and marka kusoo dhaw kamal sare saadiyad badan tahay in imika social media uu waxad mooda saban kan ama waqtigan ku jirno inuu bedelayo traditional media hiwa weena oo fariimaha lagu soo gudbin jiray barigi hore qofka raba inuu bulshada warbixin la wadaaga haduuna statuskiisu aan ahayn professor ahayn jaamacad wax ka dhigin ama siyaasi weyn una ahayn waxa iyo fikirka uu qaba meel uu ku soo bandhigay ma jirin inkasta social media qofka sajanal yar baa u furan wixii fikira maskaxdiisa ka dhex buuxaya wixii uu diidan yahay wixii uu ogol yahay halkaas uu soo bandhigaa dadkan daada dhexe ilaa dhalinyaraduna aad bay u isticmaalaan iyagoo marka ay kala duwan tahay kuwa lagu kala badan yahay marka aan rabo inaan social media ha wacyigelin u isticmaalo sidee baan u isticmaalayaa waa inaan samaystaa halku dhiga yar yara ama sidii horeyn uga hadlay halku dhigyo horey u jiray oo wasaaradihii iyo laamihii dawladeed iyo bahwadaagtii ay horey u sameystay oo gaagaaban ay waa inay diyaar yihiin halku dhigyadaasan soo qaadanaya anigoo mararka qaarkood sawirro ku lamaaninaya markaasan barihii soo dhigaynaa iyo fariin ka dhigaynaa mararka qaybtoodna waxaa la samayn karayaa video yar yar hal daqiiqo laba daqiiqo video ah oo anaga ka hadlaynay fariimo oo meelo kala duwan bay xambaaraya hadaan rabo in caafimaadka waxyeelada caafimaad dhibaatada caafimaad inaan ka hadlo waa inaan dhakhtar intaan u tago clip yaro daqad ila laba daqad dhakhtarkaas ka soo duubay clipka la soo galiyay social media within 5 to 6 days ila 6 toddoba maalmood waxa daawan karaya 1,000 to 3,000 hadii sponsor laga dhigana 3,000 to 4,000 baa daawan karaya oo dadkii adigu waliba aad dooratay ajka ay ahaayeen iyo waliba jandarka ay ahaayeen cidda ku daawanaysa ama ku dhageysanaysa marka social media kulley waxaan qabaa inuu yahay aalad maanta aynu uga faa'iideysan karno campaign-keenan waa aalad maanta waxa weeye wax kasta oo waxyeelo iyo dhibaato arrimo bulsho ah marka laga sameynayo dhaqdhaqaaq iyo movement la soo bandhigi karayo la isticmaali karayo aad baa u mahadsan tahay waxaan xasuustaa maalin baan ka hadlay BBC-da waxay ahayd 6 February I think 2018 kadibna I travel laba cisho kadib burco kadibna gabadh baan la fariisto FGM waxba ka sheekeyn fasirnaaya adigu ma waxa tahay ka hadlaysay gudniinka gudniinka wada joojisay lahayd gudniinka ha laga wada tago which means and somehow audience dadkii waaweynaana waxa ay marka meeshii ma discussion ka bilownay and I was too happy that my voice was ahead of me yani wixii aan sheegi lahaa codkaygii baa ka sii horeeyay that's why I love aniga media iyo maxaa laga hadlaa ilaa imaka xitaa in lagu dhagsanaado iyadoo inagu social media wadna laakiin still aynu ku dhegsanaano dadkii waaweynaana maxaa la yidhaahdaa information keeda waxaa dad badan baynu soo weydiinay su'aalaha mar horena waxaan idiin diray maxaa la yidhaahdaa dadkeena daawanaya ama journalistkeena daawanaya socday nagula jira inay sameeyaan maxaa saxa maxaa qalad marka imkana waxaan yar tusayaa screen share baan sameynayaa sida loo dejiyo saxda loo dejiyo messages-ka. Waa messages aan 2016-kii aan aniga group sameynay. Qaar badan waa la isticmaalay, qaar qalad bay ahaayeen. Marka imika la tusay, then we will see how waana only 5 minutes. Miya la arkaa? So, somehow messages-ka aad arki doontaan waxa weeyaan waa la kala saaray. sidoo uu sheegay Kamal markii hore waxaan jecelahay Kamal Ifraax iyo Raxmaba in ay ka soo bikareeyaan
one kachi and one in pentai egayan mid yaga aad u soo jiidatay inoo la share garayaan marka maxay u soo jiidatay message ka naciima xitaa inay ku soo biirto yada lambarkeeda ay akhriyo dan ay maxal leeyda in wax weeyaan mid kan mid aabaha ayayda dhalinyarada hooyo culimada iyo the rest of them marka sidaa u eega waxaan inoo soo qabtaan mid aad idin soo jiidatay oo ama qalad ah haato because waxa ku jira su'aalo badan oo qalad ah Marina, tan kale xitaa dadkana fiirsanaayo u janis wasi kartaa iigana qofkii oo wax uu isleeyahay ee kaasa ugu mataqana isoo jiitay iigana soo qoraano Facebook kana qabta amba group ka amba WhatsApp kiga xitaa ee qofkii markaas sa fiirsanaayo waa soo diri kara qoraalkiisa please do that war hotel waniga nigin yar yareeyay all the messages are here okay la lo baahan yahay markaas marka ay weynayahay ama ka okeyala ma baanti la ma qof okeyali xiray hiso they will beat you there so this is the exercise and everybody panelistka iyo maxaa la yiraahdaa mustadadkayna taawanaya audience ka Facebook iyo Zoom taba mid kala soo booda xitaa haday qalad tahay qalad haday tahay noo sheeg What's on the content? Could you screen share con here? I got the typing he got this. And I will stop the sharing. And Rahma want to go first. Hamda, Rahma. Yeah. And what I saw, Mark Castahogalo, a hoe in Antada. And runta marka laga hadlana een maxaa raadayay abayaashu inay u arkaan inay yihiin ee ay ku leeyihiin wixii waxa u riixayaan hooyadeed ha ka deeyso hooyadeed go'aan ha ka gaadho hooyadeed sidaa ka marka aabihii in masuuliyadiisi la xusuusinayo een aad bay soo jeedatay isoo jeedatay ee waxa laga yaabaa inay si fiican lahayd in hal ku dhiga la si yara baqbaqo oo mor laga si dhigo een la sii tuso da inay mas-uuliyadiisa xoog u tahay oo ilaahay mas-uul uga dhigay oo lana weydiin doono maanta akhro qaab dee maxaa la farshaxana la isugu xiro way sii wanaagsanaan lahayd but still wallahi is amazing waayo inta badan iyagoo og inuu dhacayo iyagoo raali haday doonaan ka most of the time abeer shogan bay u ignore kareen so I like it thank you kamar Tareysa anigu waxaan ka helay halku dhigi ahaa hooyo halbuulaha haytarna adiga lagu taray. Okay. Kaas aan aad isoo jeetay. Marka maybe wuxuu galiyay dareen ah hooyo dhibtay iyo waxyeeladii caafimaadii adiga ku soo gaadhay aniga hay marin. Ifrah. And laba horta mashaallah in su'aashu koowaad ee Rahma ay qaadatay taas ku raacay. Tan labaadna Jamal maxay yeelay hooyada markii gabadha la gudaayo hooyada iidaa tashato ee aabaha warmu u hayo waxaa laga yaabaa aabaha inuu yimaado hooyada iidoo hadleyso oo ay saaxiibadeed u sheegayso inay gabadha gudeyso oo maqlo oo dhaho maxaa suubinaysa gabadha gudaa marka waa loo baahan yahay aabaha inuu xog ogaal ka noqdo in mataqana laga ilaaliyo gabadha dhibaatada marka waa mataqana arin aad wanaagsan waaye oo loo baahan yahay in aabiyaasha ay wax ka ogaadaan waxa qoyska gudaha waxyaabaha hoose ee socdo maxay yeelay aabaha gurigu waaye ma aha kaliya inuu shaqaado oo lacag soo sameeyo oo soo dir kaliya laakiin loo baahan yahay inuu xogta hoose ee gabadhiisa
koreyso ee waxyaabaha ku dhacay oo wax ka ogaado tan kale ah hooyo in xubnaha adiga lagu yahay goynin ee halboolaha ee run ahaantii ee waa eray mar walba aniga aan isticmaalo oo ah ee hooyo dibki adiga ku soo gaaray ha iyo ogolaanayn inuu aniga ugu dhacan bo hooyada dhahayso hooyo dibki soo gaaray ma rabo inuu adiga kugu dhaco marka and waxa maleenaya labadooda markii la isbarbar dhigo they will go well really together sawta oo hooyada hooyada go'aanka gaareysa aabana oo aab iska warmoog oo rabna ina soo jiidana inoo oo xuq ogaal ka noqdo qoyska waxa ka socdo ee arimaha hoose hooseyda ee familyga marka masha Allah in su'aasha labadaas aniga aad u dhacay I see dadka maxalleena dad banalisku ay kaliya tay lahayeen labadiiba haddii mar kaliya tooda aragtay this is amazing aniga tay soo jeeday waxa weeyaan taculimada la hadlaysa ee leh in aad in maxalleena caada la jaro Soomaalida waxay ku mahmaahda caada la jaro cada alay kanta marka FGM waa caado excuse bay sameeyaan ay leeyihiin aado digdig hadayn ka guurno ama ilaallah noocdo marka waxa ween marka waxay leeyeen caado la jaro malaha in waxa la yiraahdaa Soomaaliga dad wanaagsan ma hayo laakiin that was one of the catchy one aniga marka saw eegay caado xun oo la joojiyo cada alla ma keento amalka fircooni wana waa caado alla ka soo horjeed so you see this is it wax ween waxyaabo iyaga basic god marka waxaanu arkaynaa imika mar isku soo wada geeyin and tii ay ka hadleen raxma farax iyo kamaalba and dadka markeen la hadlayno waa inaan background-kaaga kala hadalnaa their background maxaa maskaxdooda ku jira maxaa rusmiyad gareynaya and halkan waxa ay ku soo qoreen and inaan baa waxa soo qortay anigu waxaan ka helay tii ama ay ka jin noqday gudniinka ma keenay sharaf iyo magac toona wuxuu naafay halbowlaha gabadha waxa u jeeday ayayda because ayayda background-keeda markeen eegno waxay isleedahay waxaad islaalisaa magacii iyo sharafti family-go inantiina ama la soo furayo inantii something like that that's what they say and waxa kale oo jirtaa in waxa kale soo jeedatay sumcad iyo sharaftoona malaha qofkaas intaas marka ninkuna nala soo wadaa Maryam waxaan siinaynaa door second isoo noqotay waad tahay and sorry and inta ka sii faayday kasi kasi faayday so maybe go ahead rahma hada okay and inta ka sii rafaayday inta maryan magnayde waxa weeyaan in waxa ajiiba dadka qaar ba hata waxay ku oranayaan in inta hadii ay xirxiran tahay oo la kufsado alaashan waxba u kala hadhaya aanan understand labada tanaba si dhaawac weyn ta laftirkeedu waa muhiim qofba wuxuu ina yiriyeen fariimayn la wadaagaysay sida aad u kala target gareysan baan aad uga hareeray qof kale inay waan ka baxay aad maatsan Marian is your turn ay misana qotay ma la wadaagtay markale ma baxda Marian okay dadka qaar iigana su'aasho koobaad ee labaad kamaal iyo maxaliirada raxma su'aasho aan wada qaadanay soo qoreenay dhahayn labada su'aal muhiim waa aabahan inoo oo guriga oo xuquuqalka naqdo waa wax loo baahan yahay waxaan doonayaa su'aal ilaandi weydiiyo aniga qofba soo qoray sidee dadka maskaxda laga bedeli karaa fircooni فرعوني جاي من قف مس وكلمد ضدك وضع أفكار بأفكي ببارتي سديبا ضدك مس حد وده اللي قبل ذلك هرك المدى فرعوني رحمة أنا وحيلة هاي وحلا وجد بالك را أو إن كلمة دا إن لوجا جورو أمر والبهر تدد كأنها وراها نو دقدقاقة فرعوني يا وحينا كدا وحينا أن لهنا قدنين كقبلها قدنين كهبلها حتى you know مركز ميري هلا شقين سان إفرح بأهري ما ييجو حوجارسن
markay marba wax duubayaan ay wax ku soo in iyaga wax soo duubay ay ku keenayaan marka marka maxaraday aad eegaysay aad idid ka idid garanayso waa inaad tiraahdo gudniinka fircooniga ama maqli karno niyo marka way wariyeyashi waa tan wala tareen garaynaya waa war wanaagsan calaashan iyada laftarkeedu waa aad bay muhiim u tahay marka fircoonigi waa in inaan sunuhu dhaamin lays loo galo mid labaad baan rabaa inaan halkan waqtiga uga faa'iidaysto oo ah sunnahan la idiin sheegayo wax standard ah oo meel taagan oo la garanaya ma jirto sunnahan laftarkiisa wajiyaal badan mid baa qaar baa ah kii la toltolayay oo inantii la tolay oo qaar baa aan la tolina wax lagu shubay oo type 4 u gudbaya sunnaha lagu sheegayo ay ku oranayaan sunnaha samaynaya marka si marka la eegana wax aan diiniyan ahayn oo caafimaad u soo wadin oo keliya inanta yar hadaa waxba haddaan lagu samayn inta dumar waaweynoo aynay qaarkood garanayn inay u yimaadaan ilmo yaroo markaa breakfastigii bartay oo jirkiisii soo bartay lagaga nixinayay la qaawinayay la ciijinayay la cadaajinayo psychological traumada gaadhaysa oo keliya ma aha dad badanina waxay u haystaan inay lagama maarmaan tahay in la gudaa marka intaasaan kaga baxayaa waan arkayaa maryan way soo noqotay soo waxay ila tahay fircooni waxaa looga guuri karaa inaynu afkeena barno gudniinka gabdhaha ha laga guuro aad baa umahadsantihiin for the backup waxaa jirta FGM kadibs loogu sii daro waa khatar ha exactly one thing I really wanted to conclude is the maxaa la yidhaahdaa inaan kusoo dhaweeyo kusoo dhawaano last point iski ama last word iskeni yes kelmado badan baa la isticmaalaa health complication is buu leeyahay dib weyn baa ka jirta ifraaxi maad haysaa question is kale oo aynu nahay panelku inay ka jawaabaan qofa wuxuu soo qoray haddii gabadhii iyadoo si xun loo talay oy gudan tahay haddii kufsi loogu daro soo ma ka imaanayso khataro kale sida fistulada kale qofna wuxuu soo weydiiyey dhakhaatiirta maadaama gabar dhakhaatiir ay ku jiraan ayaga ma la kulmaan dhibaatooyinkan oo kale markay la kulmaan sidee ula tacaashiin meesha ay joogtiin ma leedahay isbitaallo lagu daaweeyo dadka fistulada ku dhacday Okay, great. The other thing I really wanted to ask, mainly it will go to Rahma. And so Asha, fistula ma dhacaysa, hospital ma jiraan, problem kaas lagu daweeyo, and that question, and Kamal na waxaan u hayaa question ah, waqtigan aynu ku jirno waqti adag, burden, double burden baa jira, COVID-19 baa jira, ardaydii iskuuladii waa laga saaray, waxay way ka maqan yihiin, sidee buu media looga faa'iideysan karaa iyadoo laga daba tegayo. Su'aashaasaad haysan doontaa Kamalo, Rahma ku soo dhawo su'aashii audience-ka inay weydiinay ahayd, ma la helaya, waad maqlaysay, fistulada iyo cusbitaalada. Horta mid waa mid gabadha haddii la kufsado iyadoo FGM ah oo xidhxidhan haddii la kufsado fistula ku dhici karta wax badan oo jug kale oo guud baa ku dhici karta dhaawac baa ku dhici kara marka labada easy access-ka la qaatay oo maxaadayay ilaa qofkii already waxa ku dhacay kufsi baa ku dhacay marka labada easy access-ka la qaatay aniga waa sidaan u arko xagga wuxuu qofku ku daray dhibaatooyin maad la kulantaan caafimaad dumarkaas maxaa la guday of course waa la kulanaa lamana soo tirin kara intaan la kulanno ilmahoo ku dhintay iyo iyadoo isu go'da iyo iyadoo umuli kari weyda iyo ilmahoo waqti badan ku qaata iyo meeshani waa meel loogu talagalay elasticity bay leedahay sida cinjirka inay u kala baxdaa loogu talagalay waxa weeyaan elastigi marka meeshii la googooyo ee la toltolo elastigi baa ka baxaya adigu haddii nabar kugu dhaco waad aragtay marka meesha waxa afka qalaad waxa lagu dhahay scar marka nabar kugu dhaco hadhow isku tintimaado meeshu waa adkaataa jirkii kale waa ka adagtay bal ka waran meel loogu talagalay inuu ilmo ka soo baxo oo ay kala baxdo oo hadhowna isku timaado waxa weeyaan markaasi calaasha elasticitygi baa meeshii ka baxay dabadeedna ilmihii markuu madaxa ku soo riixo dhib badan baa meeshaa ka dhacda dumarka maxaaday gudniinku ku dhacay
gogoyn ka badan maxaa raadayay in intaan gudnin ku dhicin waxa laga yaabaa haday wax u baahteen la gooyo wax yar oo waxba ahayn in la taabto hadii kale inaanay uba baahan gogoyn ka badan waa elasticity geedi natural kibay haysataa een gogoyn ka badan bay la kulmaan fistula la kulmaan ilmuhu madaxu wax ka noqday la kulmaan ilmuhu kaba dhinta bay la kulmaan like lama soo tirin karo موجي واحد دعاي رحمة رحمة ملاها نت كاكحون هي مريم با إفراح أذان دوني مك سؤال كويديو أدور عليها مرك ميديا هسداد ولا حديدة how do you approach the media as an activist أدور activist or أدنا have an opportunity to speak to the media a lot how do you convince them to listen to you and listen to your FGM story وماتن دانيم رونتي هدي أكهد للصومالي وقتي قبلها ولا لها FGM ك رونتي أدي وأتكت صفته مجرين ميدي مركز أدي وهاد لا يجودنين ك أم بأريمها نكفسي حتى أنا جو متقارا لده هاي هذا وسترنا كإمات متقارا وش أدي مش أسكلي ما تنول إمات قبلها إن أو تي في دفريستو أن كهد له رونتي وحأد وفرحسنا هاي إن متقارا een aniga culimada een hadalkooda aad u taageersanahay sababtoo ah dad muslimaanahay diin ku dhashay oo dhaqan diimeed ku soo koray een culimadana ma aragtay mar walba wax dhig jiray adinka culimada adinka wixii saxno sheega een arinta ugu weyn oo madqana Soomaali oo lagu soo dhaweeyo oo mar walba hadalkayga loo dhageysanaa waxay ahayd culimada in ayaga joys ka siiyo yaani qof walba oo fikirkiisa wuu qabi karaa inay dhahan yaani suno ogolnahay fircoon ya diidanahay laakiin marka ugu horeeyso aniga moqifkaygu wuxuu ahaa in aan helo culimada inay taageeraan kadibna warbaahinta taageeraan een warbaahintana sidii aan global media campaign media traininada ala sameeyna mashaallah ee journalistiyal badan oo wali barag u badan aad ay uga hadlaan gudniinka oo maaragtay een warar soo qoraan oo soo duuban marka een aniga markay dhalinyaradu ay dhahan gudniinka fircooniga oo barnaamij ay soo sameeyaan waa ku celiya waxa dhaha marabi adoo dhaysid gudniinka gabdhaha ina soo duubtid waa sababtoo waxa way qofka markay loo mar la celiyo shaqo oo soo qabtay uu isbedelaya ma fahantay marka aan aniga ifrax hita markii hore adiga sanado koor wax dhig jir gudinka fircooniga sababtoo ah Soomaaliya jooge dhaqanka ina barto muddo dheer wadan ka maqna ina barto maskaxda dadka kadibna aan matqana aniga ka hadlo een haddana waxa oo matqana ifrax foundation and UNFPA and UNICEF and hay'adaha kale ay gudniinka shaqeynaa waxay tahay waxa kulligeen u wada dagaalameen waa zero tolerance in matqana gudniinka completely la ciribtiro marka warbaahinta waxa waye in maadaama aan asxaabaha oo mar hore aheen inaan yaacni ka dhaadhiciyo fikirka ah inay joojiyaan fircooni ay dhahan gudniinka gabdhaha marka saas darteed aniga waxa waye in mashaallah global media campaign oo maad celinaya maadaama aan sameeyay training oo matqana Muqdisho iyo Puntland een insha Allah haddana dad badan sida galmudugo kale ay soo codsadeen ayagana in loo sameeyo maadaama TV show ay sameeyeen een sawada ognahay in galmudug waa meesha ku geeriyo gabadh yareed ee 10 jirka ahayd deeqa een laba habeen ka hor miya TV show laga sameeyay TV show gana waxay codsadeen in matqana een gaalkacyo laga sameeyo waxay codsadeen dhusmareeb iyo maxalirada cadaado in laga sameeyo taasina global media campaign aan matqana u litaga dhalinyarada hadda dadkan dhageysanaya kamid yihiin su'aasha hadda qaska ay soo weydiyeen waxay tahay een ma laga yaaba global media campaign inay nagu taageeraan in aan talk show ga aan ka qabanay een gaalkacyo in aan ka qabano dhusmareeb iyo maxalirada ay sheeg cadaado marka een warbaahinta matqana asxaabaanahay waa la shaqeeyaa way dhageystaan anigana waxaan faraxsanahay in matqana codkayga sidii oo u yahay loo gudbi marka een kulli waxa way I build that matqana stage oo aragtay warkayga lagu xushmeey waan ugu maad celinaya qaar koodna meeshaan ay ku wada jiraan oo matqana dhageysanayaan waxa rajaynaa ayagana sidii hadiin si ka fiican inay si naqdaan shan sano koor hada fiirina maanta waa ka fiicanahay marka alxamdulillah ملفي عنا جوجنا إنا هوش مش كسي ونلا لبعض.
صح سنتي وما سنتي رحمة ماريا one minute بندوني أنا واحد كلي راهدو وأنا كورة حسنة إفراح واحد دوني أنا إنه كم هاد علينا أنا plan international أو فرصة النسي ساي أو محيه هاد إمكو والله even محيه 2 years ago ما كان first from 2 years ago to date especially when by the eye even within Somali journalists or Imika even having more appetite in any say more stories or FGM stories or Gudninka habla hadone in kahabla and that is that in itself for progress so inshallah waxan doonayaa su'aasha ifraha tiri in an more training samena I hope we will do that with UNFPA UNFPN have been a very good partner with UNFPA inshallah with plan international we hope to strengthen that and do more trainings inshallah and maybe more webinars like this because I think Imika this is going to be the way forward in the at least in the near future in a samena more of these webinars so inshallah sidan ban aniga igamba maanta waxa weyn badan diga faa'ide so I will hand it back to Maryam my host So it's back to you, Maryam. Hello, Masantahai. Marban Shega, UNFPA, you maintain a negative support Gray and Plan International at the Massin. And journalist, Midbanu Shega, and Chael Haiman, Horana Pushega, Makan Fletcher, Makan Fletcher made media campaign to her. And Wakastava, Utokabilama Heart, had that belief Gray Santa Kashaka. If you are believing in this, work on it. Hadda doona iso inaad ka shaqeyso gudniinka, joojinta gudniinka, ama lacag ku hel, ama ha ku helin, waa inaad ka shaqeysaa. Hadii aanad jeclayn in aad shaqadaada ku hesho lacagna ka baa meel kale ka shaqeyso. Because 100% inta ugu badan ee ka shaqeynay ilaa 2012kii baan aniga gacanta la soo galay FGM-ka. It was a very small inta aan yani incentive ka helay. And marka la shaqeynay all wax weeyaan 50% maalintii waxa ka shaqeeyay FGM campaign either I talk about it post about it tweet or ku qayli waxa sameeyay marka it is supposed to come from the heart sir ifraah ba tahay ayada leftigeeda say ku bilowday marka qofka markaas aad helaysa and good information hada laakin ka bilowdo and maxaa ka helaya this is not your place and waxyaabahan doonaya in la bedelo ay tahay in gacanta lagu bedelo afka lagu bedelana qof kasta ma hayo ma noqdaan bait aad baad mahadsantihiin kamaal malaha lama siinin kalmadii I was off mukachawabay okay go ahead kamaal adigo soo rabab garaynaya su'aashi iyo last word kaagi kadibna saasay ku fadhin insha Allah okay thank you Teresa waxa rabaa kii su'aashi waa markii siiga hoos baxday COVID-19 been ku jirna ee dadkii waa la diray mar hore waxa ay ku soo celcelinay holiday ga hablaha la jira imika already waa in a big holiday you know a global holiday so sideeba looga dabatay kara midiyihi sideeba ugu dabatay karaan hablihi iyagoo jooga guriyihi families kii sideeba ku help karaan kana through UNFPA programs keda maybe wadu sheegi karta journalist ka jooga sa iyaga ilaftirkooda intay programyadan qaataan ay u sii share karaan so do thank you all for this Maria wa maastantahay sanadkan uu ka duwanaa sanadadii horeynu ka shaqeynaynay oo kaga duwanaa marxalad xanuun pandemic ba yimid xanuunkii wuxuu keenay dadku inay ku jiraan fasax rabaani ah oo gudihii iska joogo iskuulaadkii raha laga qaado ama calaamadaha noqdaan ama iskuulaadkii kale la aaday yaalihi gabdhaha ka mashquulinayay in la guudo oo in la soo samarka oo dhan ba sanadku dhan la iska haystay fasax ugu weynaa marka journalistka iyo wariyaha Soomaaliyeed iyo kuwan dhalbunta aan la shaqeynaba waxaan si gaar ah ugu codsanayaa waxaan taageeri doonaa in wacyi gelinta wada laaban isku dayaan in ay hooyooyinka Soomaaliyeed la hadlaan oo xilligan la joogo uga faa'iideystaan waxa la sameeyay bir dhexda ahay survey waxa surveyga soo baxday in kor u kaceen laba waxyaaleedo tacadeedii ka dhankaa jinsiguna ay soo siyaadeen waxa fasax ba la galay number labo shaqo la aan marag qaybtood ku dhacday oo biilashii iyo duruufihii iyo waxyaalihii qoyska ay ku bixin kariyeen qarashaadkiisii markii waayaan buuq iyo muran ma dhacay
marka tacdiidi ka dhanka ajin sugnaan ee kor u kaceen sidoo kale fasaxi dheeraay la galay gudniinkii bulshada oo gabeeyro badan oo sanadkan maybe summerka markii hore lagu bilaabo March iyo April faraqa dheer loo helay oo lagu gudo marka timeku xilligan fasax lagu jiro way gelinta inaan laba laabno aad u kordhino siyaadino imika wixii ka dambeeyana inaannu cayimanno goobaha laga sameynayo wacyigelinta iyo nooca wacyigelin ee la samayn doono iyada tan ayooyinka lagu talagalay waa sidee tan hooyada lagu talagalay waa noocma journalistkan isticmaal nafsigeena aad uga taxadarno oo inuu isweydiino marka kolay markaynu media si fiican u horfariisano si fiican baan wax iska gareyn doonaa audience-kooda iyo qaabka ay audience-ka u gaarayaanba inay si fiican u doortaan waxaan ku soo koobayaa mar labaad inaan idaahdo joojinta gudniinka gabdhuhu waa shaqo dheer oo u taala dhammaan dadka haldoorka ah ee Soomaaliyeed mutacallimiinta aabayaasha hooyooyinka siyaasiyiinta dadka go'aanada qaata waa sheeko hawl dhammaan u wada taala oo dhammaantood sugaysa waxaa la rabaa marka inaan ka wada shaqeyno sidii shuruuc loo heli lahaa sidii dadka wacyigooda loo bedeli lahaa iyo sidii loo joojin lahaa halku dhigga iyo isticmaalka ah in laga dhigo doodan dood gabdheed doodan dood bulsho noqoto inaynu taa u talowno raggu qayb ka noqdaan lagu wada jiro doodii oo aabayaashu ay u dareemaan gabdhahooda inay arrin caafimaad ka hor istaagayaan arrin waxyeelo maskaxeed u geynaysa ka hor istaagayaan marka inu dood dheero noqoto inoo wada taala dhammaanteen midda labaadna isku mid baynu wada nahayo ama Somaliland ama imika Puntland aan joogo ama South Central iyo dowladdii federaalka hormuudiga Soomaaliya waxaan noqotay ilaa hadda wax FGM bill ah oo dambi ka dhigaya gabadha in la gudo meel lagu baasgareeyo ma hayno imika maanta doorkii waxa la ii sheegay very sad news wasaaradda cadaaladda Puntland ma kala shaqeynaynay inay la kulmaan baarlamaankii waxay ii sheegayeen inay iyaga iyo kulmiddii xildhibaanadu dib tahay iska dahado inay heerkii baasgareeyaan baarlamaanka uu reegaya aragtidi marka waa shaqo u baahan dadaal badan ma sidii ay waxaan doonayaa kama maqlaysan waxaan siinayaa one last word to Rahma then Ifrah then I will hand over to Naima marka raan rahma kusoo do aan adi aadbaan ugu mahadnaqayaa horta dhamaan timba panelistka gaar ahaan adigoo host gareynaya Naima oo isku keen xidhisay all the way UNFPA plan international iyo maxaladaayay global media ba dhamaan tiin adi aadbaan idinku wada mahadnaqayaa hawshan meel dheer baynu soconaa horta maanta in laga wada hadli karo laftarkeedu mar baa jirtay aan laga wada hadli karin oo lalahaa dadkani maxay ka hadlayaan ma guda gabadh yar baa laga hadlayaa imikaba dad badan baa yidhaahda laakiin maanta in laga wada hadli karayo la qareebsanayni waa wada la soo gaaray waxaan aaminsanahay dadka badani waxay ku oranayaan maayo horta sunnaha aynu ku nasanno oo dabadeedna hadhowta sunnaha aynu ka sii guurno waxaan aaminsanahay qeydhin iyo fisayl wixii u dhaxeeya waa yacyacood wada dheer baynu soconaa waan ogahay maaha 20 years maaha 30 years maaha to eradicate laakiin dhabaradaygeedaynu leenahay hawshana meel wanaagsan iyadoo maraysa inaynu cidka xitaa inaga si khatarsan u sii dhiibno markaynu kooxosh nidaano eradicate garaysaa haddaynu inagu eradicate garaynana waan ku hanweynay inaynu samayn karnay dib ugu wanaagsan beenta ugu weyn ee faaftay ee aan mar walba ku celceliyo imikana aan doonayo inaan hadalkayga kusoo xiro waxa weeyaan inanti bil akhlaaq bay noqonaysaa screen touch bay noqonaysaa bay dadka qariiraada war screen touch ka waxba kama jiraan arrimo xaganay ka bilaabmaan madaxa qofkii aan doonayn inanti suu inay galmo sameeyso xaraan iyo xalaal toonay inay sameeyin bay madaxa ka go waa my last word waan ka baxay madaxa ahad togu ma san tahay I like waxa qaydinka iyo bisaylka u dhaxeeya waa yacyacood which means aydeen kiyo bisaylka sunnaha nagu dhaxkeenina aad u maasan tahay ifrah your last word horta kaftame waxa
رسومال هذا وهذا الأذكتين وقتها هذا الأذكين وعوا في عمل فامي قال لك إذا هذا أول دع يخيقتك وحله رحمة ما شاء الله جسي ساسو هذا لا مرك حتى جسيت so ani wax harba ina dhaw kaliye runtii wa ina badina masajida wa ina badina hadalka kaliye waxa anaku wada ordeyna waxay tahay gabar yar ina nafteeda badbaadino in Dr. Ismariin wax gooni mu ku wadato Naciim wax gooni mu ku wadato Raxmo wax gooni mu ku wadato ma sha Allah horta ina waxa way u sacbina kamaal kaliye wiilkana la joogo oo maareeytay برنامج كان ما أنت نلدا دي هنا آت وفلاقي هذا وفرح سنة هاي إنا قفرك مش كموقده مركو حلاي هاي يعني إنا كل جين هالمل قود استأجنا عن معركة إسقعدنا قنا وحرجينا يقلب الميدي كامبين أي جن إنا كدالة إن شاء الله وحرجينا next trip إنا نقدو هرجيسو مدام ومتقنا عن مقدشة إياه جدلاً أعتقدنا نعيم ومخلصة مركا إن شاء الله ومره رأيت إنا سمينا لكن كورونا هابن جوجيا وملينا وحياه بدنو مسابيح معي لكن ان شاء الله بحرجينا يا نيكست تريب انا هرجيسا انا قنيسا كدبنا مالها كلاسي ادي دونا هدو انا يرادو هذا امهد سنتين رونتي هذا وفرح سنة مانتا ديتور اسماري وكوم هدو علينا يا انا معركة انا مانتا قلوب الميدي كامبين اكمار انو انا كلية شقاطي انا قفزن كارو هذا أقوم أتصدى بره هوستينك إن شاء الله بحرجينا يا إن بانل بدنو سان إنا سمينو إلا إيو وقتي كنا قنيس إنا ديارة رعنو إنا المتقنا تولوين كتجنا إنا قبلة قعدنا تولى إيرا هذا أقوم أتصدين جبيجين كوفيد 19 وحنا براي تالنت خلاه أنا أقول sometimes I say like this is discovering عالم كوحمينا تسي إنترنت ما هي ستان just go and أنا ريلي ما أنت وحينا ما قلي قف قل مدوب شوغا قف قل كعية شوغا قف كسماية شوغا هبور ما شوغا يعني we are digital information can in a way they and I think even if without COVID إنا إنه سمينو even odd seminar رام resources like global campaign إنا سمين resources بس الله تغو الله سهل أو ما تكلم كلا كمدي هاي أنا love that add بقول ما تنتهين UNFPA بلان international سعودية كمال نعيمة رحمة إفراح and everybody مصطفى وحيرة thank you very much guys this is very interesting and interfering as well well done مصطفى ماكو عيرة وما تنتهي هذا ما تنتهي قف قصتك قيم قاتل add وما تنتهي هاي أنا كلمة تاني كجت جاي واحد وين هاوشاني ماها هاولو تالا قف كليا قابلت أمانين وهاول أي دلشو وطالا دلشوي أينو هملهنا ببتنو Over to you نعيمة Thank you very much Wow, session أدو ونكسن Thank you very, very much to my host, Marian. You're all the amazing panel, including Dr. Deq or Mahiyad Marki or Session Adu and Excellence are going to so cheer أنا قو ميت قراتن كدرايا واحد وي كل يوم انتاري كرنا قفكي صو جلاي موبايل بوسيتا سمعها إنترنت بس كصو جشاي أما جورناليست هاو أما أكتيفست هاو you need to be passionate about this we all have daughters we all have mothers we all came from women so we should take women seriously so markaas in waxaan oran lahaa un we can do it we can end FGM I believe within our generation laakiin waxa tahay in dadal inaan badino message kaasi one voice in a quarter hadalno inaan Somali mail kasta u joogto inaan take karno issue gan very seriously marka waxaan oranayaa thank you very much kulligeen qof kasta mail kasta naga soo galay webinar kan halkan baan ku soo xireyna waxaan hadana doonaa iraado mahad celiyo plan international your UNFPA for this chance and this opportunity thank you very much Kamal and thank you all the panelists and thank you my host and dot customer qoladan nagla soo gashay facebook youtube iyo halkan zoom thank you very much marka waxaan sameeyna session kan waan record gareenay waxaan sameeyni doona markasan soo galin doona marka please dib u daawada hada chance haysinin ina daawatid imika chance heli doonta inshaallah marka waqti heshid ina ka faa'iideysatid inshaallah and next webinar as global media campaign will be now in october so this will be our last one inshaallah for until then so until then ma'a salaama bandi wadaleyahay